Welcome guys. Allah sudah wa tadi, Allah sudah wa. Alhamdulillah astaghfirullah. Allah sudah wa tadi. Kiyot kana di lamag la ya li sheega di. Qad ka di lamag la Allah ii sheego. Maanta jahiliinta oo haddana cunsuriyiinta oo misana namiimyada ayaa dadka la barayaa. Dadkaasoo kasoo kala jeeda Somaliland iyo DDSI dadka la magac baxay ee la guuleysto. Marka codkeena ma la maqla, Ubax Qaasim Aadi Suule aad baan ku maqlayaa. Dadkan ku mashquulsan geyigeenna Soomaaliya iyo dadkeenna iyo shucuubteenna iyo qabaa'iladeena inay isku diraan ayaa la rabaa maanta jaahilnimadooda in bannaanka la keenay ereyo ay ku mashquuleen oo ay rabaan inay dadka naciib ku kala dhex geliyaan. Insha Allah maanta xataa garam garam ma galaya adeer, alxamdulilah. 10 yar oo duruus aan rabaa inaan bixiyo. Marka codka hadii la maqlo waa maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan. Inta magacayga iyo muuqayga taqaana dhammaan waa idin salaamayaa. Alxamdulilah, ilaah baa mahad la iskale. Waa subaxnimo arbaca ah. Waa maalmihii ugu horreeyay ee sanadka cusub. Waxaan ilaahay idin kaga rajaynayaa inuu idin ahaado sanadkan sanad nabad iyo barwaaqo iyo bashbash aad ku gaartaan, cunsuriyiinta aydin ka dhex baxaan, juhalada aydin ka dhex baxaan, ilaahay quluubtiinana isu soo dumo. Marka hore waxaan idin kugu furayaa, annaga dad wax soo bartay baan ahayd, iskuulaana loo soo dhigay, dadkii horena way yaqaanaan oo barnaamijyadii waxbarashada iyo waxyaabahaas waxaa lagu furi jiray heestii ahayd ambaqaadka geeluba sida awrta loo raaro heesaha u gaarka wax lagu aloosaa magac eebbaheeyo adiniyo af wada jira alif kordhoobe alif loostoobe alif lagode alif likordhoobe alif lagu reeb alif loostoobe lagu reeb alif lagode waw lagu reeb shanta tiir islaam waa jiritaanka eebbahay xigmad muxamed keeni oogidda salaad sool zikadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa shanta tiir islaam waa qiritaanka eebbahay xigmad muxamed keeni oo gidda salaad sool zikadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa alif likordhoobe alif loosdhoobe alif lagode alfabeetadayna baraysay barnaamijyadaas waxaa lagu furi jiray barnaamijyadii waxbarashada ee dadkii yaqaanay ayaa yaqaana juhalada maanta cunsuriyiinta maanta namiimyada maanta garan kari maayaan. Marka insha allah waxaan rabaa laba nin oo cunsuriyiina oonan matalayni shucuubta reer Somaliland iyo reer DDSI balse matalaya shucuubta xanuunsan ee reer dadka xanuunsan ee dulaalinta xanuunsan ee reer Somaliland iyo DDSI. DDSI dadka iskale dagaal bay ku jiraan, sidaan ognahay dagaal bay ku jiraan, xaqudirar weyn walaalahood bay rabaan inay xurayaan oo NLF ayaa la yiraahdaa. Marka insha allah waynu ku guuleysan doonaan. Marka shucuubta Soomaaliyeed waxaa ku dhex jira disease, dad disease ayaa ku dhex jira, dad cunsuriyiin ayaa ku dhex jira. Waxaana soo kireystay balse way ku hungoobeen, waxaa soo kireystay dulaaliin aan u fiirsan waxa ay dooranayaan. Waxay doorteen jaahiliin, waxayna ku doorteen kaliya, waxay buuxiyeen limitkii cunsurinimada, waxay buuxiyeen limitkii namiimnimada ay buuxiyeen. Marka qofka haddii uu buuxiyo, maxaa yeele lagama helayo qof islaam ah inuu buuxiyo limitka namiimnimada isku dirka. Maxaa yeele namiimka qur-aanka lagu caayay, qur-aanka lagu caayay namiimka oo weliba uu ku tilmaamay cutulun bacda dalika zaniim. Namiim sida lagu helo uu buuxiyo limitkiisa waa ay adag tahay. Marka markay buuxiyeen namiimnimada limitkeeda, markay buuxiyeen oo ay buuxiyeen cunsurinimada limitkeeda, looma dayan heerka ay dhan tahay aqoontooda. Dadkaasi ayaa waxay la soo fariisteen life hadda shalay aan daawanayay aniga mar walba waxaan u joogaa jawaab
ثم والله إن مر والبو حان أتاقنا إن أن أجواب تدك عنصريين تا أنا أبدامي تدك كلاوحة أيه مركا تدك عنصريين تا وايس يقانا وحان أبوه الرينيك اللي إرادة محمد إيسا صاحب كي مهد وإنت كجرا يقانا محمد إيسا نلا ده أو مليشي وجوغا وحو إريغا صوماليا أيو وحو ويدين يدامان دالي يراد يريب كاهي إيه صوماليا دي فحوتيك جوكتين وحولي إريغا صوماليا وحاليا لأيدي كوغو راعيي دي وحي موجيني ساحين إنو نسكو صومالي أهاي أو إنا قونا إنو صومالي لان هاي مر هو رأيي با موجيني سي حدا با ماه مو عووه الرأيي أنه وحكو براي نينا دقيسو إريغا صوماليا تلياني ماه حقيقة هدي أدربتو إريغا صوماليا إتاليان ماه صومال ومدب مدب كان لوغو بحشي سكين كان لغا دبك صومال ليا وحيسيني سا ahaashaha dalkaasi in uu yahay dal Soomaaliya waxaan kugu soo qaadanayaa dalal badan oo uu ku dhamaado IA erayga I iyo A uu ku dhamaado oo Italiyaanina uu sabuumaysan shaqulna uu san ku lehayn balse aad ku ogaan doonto in ay tahay cadeyn in uu dhulkaasi yahay dhul jira oo la og yahay inuu yahay dal jira ayaa loo raaciyaa I iyo A waxyaabaha laan la raacayna waan ku sharaxi doonaa waxa ay yihiin laan hadii aad maqashana in uu san ahay dal iyadana waan ku sharaxi doonaa waxa ay raacaan ay iyo eena inay dal yihiin ayaan ku raacin doonaa hadii aan la yiraahdo waxyaabaha kamida waxa kamida hadda erayga halka ku qoran waa Nigeria Nigeria waa dalka Nigeria waa taqaanaan Mauritania Mauritania waa taqaanaan baan u maleynaya Malaysia Malaysia halkana waa Tunisia yadan waa tagaray isaba u maleena waa IA waxa ku soo haray Australia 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 tanna waa Somalia Australia markuu waxay noqonaysaa Talyaani Soomaalina waxay noqonaysaa Talyaani adiga laga hayaa marka meel soo saar in Talyaani uu yahay afka Talyaaniga uu yahay Soomaaliya waxa iida iyo aqda loogu daray haddii ay naga saarayso in aanu nahay Soomaali oo adigu aad tahay Soomaaliland ayadana waa ku maqashiinina hadii aan la idmo marka waxa wanaagsan erayada inaad horta wax ka taqaano shaqalka iyo shibanaha shaqalka waxaa jira shaqalo aanan bedeli karin shibanaha hadii labadooda kaliya la isku daro lagana daba mariyo not in laga hormariyo laga daba mariyo waxaana kamida erayga a eray walba oo shibanaha soo qaad ku dar erayga a hadda adiga laftigaaga ku dhawaa waa maxay waa ba alfabet kan laga waa ba intana waa weli waa isla ba dhawaaq ahaan maxaa ku jira shaqal ayaa raacsan waa e uma maleynayo inaad shaqal iyo shibana kala garanayso ba weli dhawaaqaagu isma bedelin tanna waa ba waay uu kana hal u yahay kana uu laba u yahay isma bedelaan asal ma doorshe marka waxyaabaha asal ma doorshaha ayay ka mid tahay laan aanu ku barno laan hadii aad maqasho waa waxyaabaha asal ma doorshaha waxaa ka mid ah laan qofka ma siiso dhulka maba siisa waxay ku tilmaantaa inay degaan in ay degaan lahaasho maaha waxaa ka mid ah dadkan hadda Great Britain la isku yiraahdo dad waxaa ku nool Scottish dad waxaa ku nool Irish dhulka ay haystaan maxaa la yiraahdaa ay ku nool yihiin oo Great Britain calan kala gooniya ma laha waxay leeyihiin calanka Ingiriiska isticmaalaan Britain bay isticmaalaan waxaa la isku yiraahdaa Great Britain maxay isticmaalaan Scotland waa dhulkii Scottishka u degana Scottish waa qolo ma aha British oo idilka ma matala kama turjumayaan Scottishka waa qolo kamid ah British Britain kamid Ireland waxaa dega Irish dadka la yiraahdo Irish hadii aad taqaan dadka la yiraahdaa degan Ireland landkaas waxay u raacaysaa dadkii Irishka dhulkii ay deganaayeen waxaa loo baahanyahay horta markaad cunsurnimada bilaabayso oo bilaabaysana miimnimada inay wax uun ku hormaraan wax uun wax yar haba ahaatee in yar inay ku hormaraan marka Somaliland waxaa ka horreysay xataa Puntland magac ahaan markii la yiraahdo maxaa yeelay Soomaaliya meeshii laga helay waxay ahayd Puntland dhulkii bay'ada oo in laga guran jiray luubaanta iyo ay ku yimaadeen eeshiyaanka iyo India ilaa ay carabta idin ay u soo duuleeyeen waxay ahayd waxay ka soo degeen Puntland Puntland qolo masiin
waad maqlaysaa kelmadda Puntland soo baro, soo akhriso, soo ogow waxa ay tahay kelmadda Puntland. Marka Soomaaliland waa dhul ay Soomaalida degaan. Maxay yeelay Soomaaliya markii la helay dhinacaas laga soo helay? Dadka la soo helay ayaa Soomaalka ahaa. Marka Soomaaliland dhulki laga soo bilaabay way horta cunsuriyadda ku haysa laftigeeda waxa wanaagsan inaad wax yar ku darsato. Waa ku salaam walaalkay Axmed Cumar. Wax yar oo aqoona xaraf wax un inaad soo yar barataa ku roon. Soomaaliya markii la helay tan kale anaga hadda alfabeetooyinka aan isticmaalo saddex luqad waxaan jirtaan u maleynaya alfabeetooyinka waa Spanish, Greek iyo China iyo Arabic waa afartaas. Uma maleeyo hadda qoomiyad kale wax kale isticmaalaysa inay jiraan intaas unbay kala galayaan. Waa China, Greek, Spanish iyo Arabic. Waa intaa waxa la wada isticmaalo oo dadko dhan ay wada isticmaalaan waa intaa. Inta la wada isticmaalaa intaa. Marka hadii aad liya aad talyaani siiso, Australia ma talyaani baa gumaystay, ma talyaani baa iskale. Ethiopia kamida dadka Ethiopia IEA ugu dambeysa waa wadanka Afrika laga gumaysan yaa gumaystay Matalyaani baa gumaystay Matalyaani baa magac u bixiyay Nigeria Matalyaani baa magac u bixiyay Mauritania Matalyaani baa magac u bixiyay Tunisia Matalyaani baa magac u bixiyay wuxuu ku kala saarsaaray marka adeer waxaa loo baahan yahay inaad horta wax soo bartaan dadkiina cunsuriyiinta dadka cunsuriyiinta ee la xaniyay siibay ee ku kala nool Soomaaliland shucuubti indhaha inay qabtaan rabaan ee loo soo kireystay in walaalahood masaakiinta gumeysiga ku jira ay daboolaan xuquuqda ay leeyihiin annaga halkaa u taagan runtaan u diin sheegayna waa walaaladay walaaladayow ee dadka xabsiyada ku arursan ee la xirxiray ee la jirdilay ee haweenkoodi magaalada lagu dharbaaxay ee caruurti dhalinyarada leey hooyadin wasaqti ma hayn ka xireyna innaga u hadleyna haddii idinka ay idinka tahay Habash wadanka haysta xoogaha idinku siin annaga u hadlaynaa ka aamusiin halka mid walba uu hadlayaa midkaad xirataan kan karo idinka carara idinka waxa isku soo hari doona marka in Habashi sida DDSI dadkan sheegto wana shucuul kale ku lahayn inay idin xukumaan inay idin kufsadaan inay idin dacaan inay xoolihiina zaka gaaleed ka qaadaan intaas ay idin sugeysaa adeer intaasna wal ciyaad billaah wadankeena ma gaaray maxay anaga Soomaali hadaanu nahay waxyaabaha dib loo dhigay waa damiirka runta markii sadaxda waxyaabaha aan la tiigsan lahayn adduunyada kale iska wada kortay Afrikadan hadda waxa laga helayaa wadamo xataa qani noqday not inay yihiin iimaan ayna dheer yihiin not in ay yihiin maxay ahayd dad xirfad inayna dheer yihiin not inay aqoonna dheer yihiin not inay iska kaaya jecel yihiin gudahooda not intaas oo idil baa damiirkooda dintay anaga damiirkanaga nool qofka ninka ragga damiirkiisa marka uu nool yahay xataa u fiirso Soomaaliya hadda businessiya ka jira dad tujaaraha ka jira waxaa tujaariinto idil wada noqday dadka maaragtay daciifka oonan dadka walaalahood tixgelin oonan damiirka lahayn ee iska nool iska cawaanta iska calool weynaaday dadkaas hadda fiiri tujaariinta dalka u fiirso inta badan dadka tujaariinta ninka ragga ee garaad kale ee caqliga leh ee iimaan kale ee cabsida alle ku in aad ag xaqiisa ugu weyn tahay ee jacaylka ummadiisa dadkiisa Soomaaliyeed iyo dadkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa ay ku weyn tahay waxba ma taajin weligii wax ka shaqo badanna ma leeyahay alxamdulillah astaghfirullah inaan runtii isu sheegay fiican alxamdulillah ma taajiro way damiirkiisa nool marka annaga Soomaali hadaanu nahay waxa intaanu dagaal u noogu dhacay waxaanu la burbursanahay ma aha in hawiyad daarood naceb yahay daarood dir naceb yahay dir naceb tahay eelay eelay naceb tahay kan ma aha adeer ma aha inaynu nahay dad jaahiliina ma aha in aynu nahay dad aan aqoon lahayn oo waxna dhisan karin waxna qabsan karin ma ee damiirkii baa nool sida adiga damiirkanagii baa nool qofka hadduu mar damiirkiisa nool yahay nimba hadda shalay wuxuu igula murmayaa aniga gaarigaan jigjiga ka raaca halkaas aan ka marayaa hawaashan marayaa intaan marayaa war adeer annagaba xoolaha inta sii deynay noo soo daaqaan habeenkiina way soo xaroodaan waxay og yihiin xoolahaas in la leeyahay qof baa korka ilaashanay in la leeyahay carwakaasi dameer farowgaba inta daajisa kuu soo xarooda gurigaa kuugu soo xarooda waay xornimo qaatay duurkaas ku jira adeer duurkaas ku jira carwakaasi kuu soo xarooda adeer in aad baxdo ood safar ku baxdo ood iska soo noqoto kor baa lagaa ilaashanaya xaniyihiin waa lagaa siiyay kanaad ku dhex safraysana waa mid kale oo xaniyaha laga siiyay not inuu binaadanimo kuu daayo not inuu jacayl kuu daayo xaniyaha laga siibay adeer alxamdulillah in runta la isu sheegaa fiican
hanayaha dad laga siiba iguma faani karaan marka inay nabad haystaan. Soo xasuusa lixdankii ka hor Soomaaliba nabad bay haysatay, waana la gumaysanay. Lixdankii ka hor Soomaaliba nabad bay haysatay, gumaysi unbay ku noolaayeen, cabiid unbay ku noolaayeen, waddada laguma bibirin jirin, lama gogowrici jirin, lama jirdiri jirin, xabsiyada laguma aruurin jirin, nabad bay haysteen. Beeraha laysaga falanay, markay soo xaroodaan raashin baa la siinay, waa loo dhargaday, saf bay galayeen, xoogaa saabuun la yiraahdaa la siinay, qayb ayaga ka mid ah isu talisaa loo sameeyey. Ee gumaysina way ku noolaayeen, lama xasuuqi jirin oo lama leyn jirin ilaa ay dagaal ka qaadeen oo dagaalkii laga bilaabo, na lama xasuuqi jirin na lama leyn jirin, gumaysi bay kusoo noolaayeen. Marka ogow in gumaysigu uu ka nabad badan yahay xornimada. Wax idinka qaldan ood ilaa hadda fahmi laadihiin, ood odayaashiini, caruurtiini, gabdhihiini aad ku marin habaabinaysaan, ayaa waxay tahay inaad haysataan nabad. Where it come from that beast? Nabaddaas xaggee ka timid? Qaabkee ku timid? Wejigay ku timid? Maxay ku timid? In isweydiyaa wanaagsan. Maxaa yeelay aniga reerkayga maanta haddaa ugu sheekeeya waxay haystaan cad iyo caano, ooysan ogeyn halkay ka yimaadeen cadkan iyo caanahan ay haystaan. Soo laa shaki maaha reerkaas inuu xaaraan cunayo, waa laa shaki. Maxaa yeelay ma ay oga halkuu ka yimid. Cadkii caano waa wax aada u qurux badan oo aada u macaan oo qofka ku noolaan karo. Alfornaan siiyey, baastaan siiyey, spageti, wax walbaa isugu daray, cad shiilan, cad wax walbaa isugu daray. But they don't know where it come from. Ma oga meesha uu ka yimid. Ma ogtahay reerkaygaas laa shaki inay tahay inuu xaaraan cunayo? Maxaa yeelay qofku waxaa wanaagsan inuu ogaado halkay kaaga yimaadeen. Waxaan waxaan aad haysataa halkay kaaga yimaadeen yaa kuu soo dhiciyey? Ma maxaad hadda ii sheegaysaa? Munaafiq biixi oo annaga educationkiisa aanu ognahay, educationkiisa waanu ognahay, waa askari military oo jabhad, educationkiisa waanu ognahay. Ma waxaad i leedahay Muuse biixi iyo maciisa waxay keeneen nabad iyo barwaaqo iyo reynreyn ayay Soomaaliland u keeneen? No way, uma keenin. Cabiid bay ogolaadeen, intii masaakiinta jaahiliinta ahaydna waxay u ogolaadeen in cabiiddaas ku hoos noolaadaan. Sarkaalkooda ugu weyn akhlaaq baad ka hadlaysaan, waxaad ka hadlaysaan islaamnimo, waxaad ka hadashaan in la dabrajarayo dhaqan xumada. Dhaqan xumo waxay kasoo bilaabataa dadkiinii ugu waaweynaa, mas-uuliyiintiin ugu waaweynaa, oo weli keliya maaha aniga hadda waxaan ka hadlay markaan Soomaaliland ka hadlay, Soomaaliya marka dhaqan laga hadlay iyo akhlaaq iyo laga hadlay iyo sunnada iyo laga hadlay, ilaaha noo soo hadayo way naga lumisan tahay. Koonfur, waqooyi, bari, galbeed, intaba waa ay naga lumisan tahay. Maxaa yeelay u fiirso taliyayaashanada, dadka aanu hurgu joogayaasha ka dhiganay, madaxda ka dhiganay, dhammaantood sunnihii way ka tageen, sunnadii way ka tageen, sunnadii nabigeena sallallahu calayhi wasallam aanu ka soo gaarnay way ka tageen. Khilaafkii la yiri yahuud khilaafa iyo nasaara khilaafa way ka tageen. Maxaa ka mid a kulli shaarbahaasaa wada waaweyn, garkii way wada xiileen, hadda wayba ku dareen macal shaarbihii, taliyaha ciidamada booliska jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliland 80 jir shaarbi iyo garba aan lahayn. What is wrong with you? Markaasa waxaa kaasba waxaa loo diray inuu dhaqan xumada zuuliyo, inuu akhlaaq xumada zuuliyo. Waa taaruq salaad, ma aha ehlu salaad, ma yaqaana sunna, ma yaqaan axaadi, hal xaba xadiisa ma yaqaan, aayad hal xaba kuuma fasiri karo, isagoo idin baa wada marqaan. Wakwa kuwaaso kaloo kilinka shanaad sheeganaya DDSI dartood rag u le'anayaan, dartood rag loo baabi'inayo, dad dartooda haween iyo rag god u galeen, ayaa waxay ku leeyihiin xornimaanu ku naaloonaynaayo, dee halkan waa intaan jigjiga ka baxaan dahro marayaa, unta ka dhacayaa fiiq maan tagayaa xag damiirkiisi meey ninka saasi dhaaya xataa kuma noola jigjiga, ma yaqaan qaxooti waa. Fiiri u fiirso dadka xataa intaa sheegaya oo cunsuriyiinta la kiraystay kuma noola gudaha Soomaalilandna kuma noola, kumana noola DDSI. Maxaa yeelay waa lax dhukan abaarmoog, way dhukan yihiin. Just milk sheega horyaala, apartment laga bixiya ceer lagu siinayo dhex jooga, wax kaloo ka maqan malaha, walaalkii, walaashii, ayeydii, awowgii, wixii oo la leynay shuqul kuma laha intaas ku bedeshay. Marka waxaa wanaagsan waxyaabaha qaar markaad ka hadlayso in aad u lahaato aqoon. Marka erayga Soomaaliya ha ku xadgudbin. Soomaaliland haddaad maqasho waa dhulka Soomaalidu ay degto. Soomaaliya haddaad noqoshana waa dalka Soomaaliya. Waxaa isku qaatay dalka Soomaaliya, waa recognition even I edas. Waxaan ku dhihi karaa xataa waxay keentaa ictiraaf raadso, anigaaba hadda kuu sheegaya, ilaa aad I hesho
حتى اعتراف هلي ميس هذا كله كفتم راتسو اي اي راتسو سومالي لانديا ليه حتى اترم انا بدي اعتراف ان شاء الله جايبا لكن انت لان ودت ومد مد كوسنا لانيسا سيدا اسكتلان ايرلان ريرلان او ايدين دد مد كوسنا لانيسا الله اكبر دد كاد كوسنا لان لهيدنا وا سومالي وان كوسنا لانيسا ولي غار مد كوس جريسا ولي غاب ريح ريح ساس امغمغو ولي غاب قد كدح لانيسا مركي يسر بنسورينا كدلين جاهل لما دتك حوسو بندق جاهل لما قال لي دتك كما يقال ما هي لو حاجرت مع حكمه عربيه وليس سكوت حكمه اسكوت حكمه هذو قف امسيه حكمه كجرت حكمه كو دبورا قفك انو امسنادو او سن هدلي ما كجرت حكمه حكمه با كجرت ما هي لو ما يقال ان اد والنت لو ما يقال ان اد جاهلت لو ما يقال ان اد ويل ادكيتد تاه وحا لغا اوغيهي مالك واد امسنت اسكوت حكمه فير حكمه كجرت tan kale mahmaada marka kaaga soo tare hadiis ba jira hadana fal yaqul khayran aw liyasmut khayr ku hadal oo dadka wax wanaagsan oo ay ka dhageystaan oo laba qof isku diri oo dan reer ku kala geeyni oo dan lahayn hal lagu xiro maxay ahayd dar iyo darbi hal lagu kala xiraada lahayn oo umada isu soo dhaweeyneysa ka hadal waa khayr wa ma'ruf ka hadal Olias mut and shut your down shut your mouth afkaaga xiro fiir wa hikmad qaliya waxaa wa diiniyana way tahay en wa hikmad arabi oo maamana way tahay soomaalina waxay dhahan af daboolanta inta baan kugu sheegay afka soomaaligana waxa lagu yiraahdaa af daboolan dahab maxay yare intu daboolan yahay cidna dibku ma gaarsiinays wax aad isugu diraysa male jahilnimo ma soo dhaafays haasidnimo ma soo dhaafays intuu daboolan yahay waa dahab it is gold haddaad mar kale furto waa inay ka soo baxaan waxyaabaha khayrka u badan labada walaalaha ay suxanuusan waxay isugu fayoobanayaan waa inay ka soo baxaan not in uu ekaado sida dacdiyo kale wax uray oo nijaasa oo arun uray inuu ka soo baxo ma alxamdulillah marka ilaahay ka cabso umada walaalahaaya isku diri ilaahay uga cabso ilaahay adoomadeeda ii daayir uga cabso en mahad ma aha italian erayga somal waa midab midabkan hadda aniga aan leeyahay waa somal erayga waa eray somaliya waliba somal wey somal waa midab liya dulki bay siinaysa marka dalki bay siinaysa somaliya sida australia australia ma talyaani ba maxaa iska galay australia iyo italyaani maxaa iska galay mauritania iyo italyaani maxaa iska galay tunisia iyo italyaani ruuxa ina runtan isu sheegaa fiican ee alfabeetada ereyada aan isticmaalnaan ku sheegay in uu yahay spanish italyaaniga aad sheegaysaa spanish isticmaala en italyaaniga hadda theater theater buu yiraahdaa englishkana muxuu yiraahdaa theater theater buu yiraahdaa qorba qoraalkooda isu fiiri waa isku qoraal isuma keenin in ay italyaani wada yihiin ama ingiriis ay wada yihiin ee waxa isu keenay alfabeetada la isticmaalayo ayaa spanish ah not greek ma arabina ma mana ah maxayde china ee waxa loo isticmaalayna spanish marka waxa wanaagsan waxa inaad u leedahay khibrad inaad u leedahay horta waxa la isticmaalay alfabeetada xaqiiq ka timid intee isla isticmaash yaa isla leh sidee uga dhaxeysa dadka sidee loo kala isticmaala هذا مملكه السعوديه المملكه العربيه السعوديه لها سعود عربيه انجلش امرك لو قرايه اي اي با قدال كراسه وسعودي عربيه واي مركه اسبانيش كاس لا استعمالي باي كراعيسا ان او صوماليا تلياني غوميستي ليس مديدن ان او انجليز غوميستي ليس مديدن واحد ليس مديدن يا ما لكن اري بحنتو انجليز كما ترجمته كما ترجمته محي هذا ان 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 تلياني وحانا كوعد دادك الرير وقوي انجريز باقو ميستي انجريز ادهي قو ميستان واي ايسان او استعمالي ايريغ ايربوت حيسان او استعمالي واي اي او استعمالي المطار انجريز باقو ميستي هادي واحوال بان لغسو قاري قو ميستي هادي واحوال بان قو ميستي لغسو قاري او او ياهي واحا لغو هذا قايا انو قو ميستي ارياني لها او ياهي واي اي او استعمالي ايريغ مطار عرم يادي قو ميستي هي مسوحات اني ربطه هذا انا عربه
marka jaahilka ugu weyn Malaysia uu joogaa Maxamed Issa la yiraahdo hadba maanta inta ku jira waa soo qaban lahaa aniga ma soo qaban karo life kiisa daanka uu ka cararo aniga waxaan Ilaahay ka barayaa inuu mar un inta igu soo galo aan qabto aniga life kiisa haduu arko garam garam is watching uu ka cararo uu badbaadiyaa marka adeer Ilaahay ka cabsado in xukun la qabta in dad loo taliya waa wax aad u wanaagsan laakiin yaad xukumeysa haddaad walaalka qalbiga ka dishay niyada ka dishay jismiyan u dishay oo wax walba u dishay oo damiirkiisa iyo dadnimadiisa aad hoos u dhigtay oo san farxad ba helay yaad xukumeysa inta xukumeysa ise dalku ma waxaad u jaran u goosanaysay in aad reer Soomaaliland ku xukunto oo ay ku baraarubaan oo dhibaato aad sheegtay ay kaga gudbaan mise waxaad dalku u goynaysay in dhibaato hor le aad geliso dhimashadu waa laba marhabad baa lagu dhuftaayo waa dibataayo straight dalkii loo badnaaba dadka waa hayaamaysa straight baad u baxaysa mid kalena waa hana dhiman hana noolaan reer xamarku waxay dhahaan qaabna uma noolo qaabna uma dhiman mana dhiman qaabna uma noolo waa hana dhiman hana noolaan maxay ila hadaan waddankaagi aad u soo halgantay aad leed ka dhaxbax dhibaatadan oo si gooni ah isu taa dadkii u soo halgamay ragba u geeriyo ragba u dhindintay ragba arruba u agoontooday gabdha hadda inta iga caaya waalidiintooda ku waayay wiilal badan oo hadda uuf uufta igu haya waalidiintooda ku waayay in Soomaaliland ay soo gool oo ay noqdaan maamul jira oo taagan ma waxay waalidiintooda u waayeen in uu amxaar xabash ah oo weliba gaal oo daciif ah gaalada kale wanaagsan gaal xun oo daciif ah in ay ka sugaan irsaaqad dekedda laga kireeyay sida cariish oo kale cariish camal ma intaas dhibkaas ay u soo marayeen intaas miyaa dhibka loo soo maray Maxamed Cabdiraxiim Cabdiraxmaan shaqo kale maanan waayin ee la hadal dadka shaqada kale waayay ee raba inay dadkayga isku dilaan ee miidiyaha isticmaala ana miidiyaha dhinac kaga jira walaal iyaga weydiin war ma shaqo kalaad weydeen oo nan Soomaaliya ahay iyaga weydiin war ma shaqo kalaad weydeen oo nan reer Koonfur ahay iyaga soo weydiin iyaga ku dhawmidaa iyaga ku hadal fahmaya aniga garam garam baan ahay ma fahmayaan ina ma ku fahmin baa laga yaaba garam garam baa ahay maxaad igu sheegaysaa war ma shaqo kalaad weydeen war ma kala nacaybkaad u qabto tuma wallahi maanta halka aan fadhiyo Allah ila gooyo shakhsi Soomaaliya iyo shakhsi Islaam hadaa cabsi aan nacayb u qabo cidna nacayb uma qabo wallahi ana nacayb u qabin waxaan nabcahay namiimka waxaan nabcahay isku diraha waxaan nabcahay kaafirka intaas aan nabahay markay soo fariistaan aqoon kala kaagama sheekeya wax kale oo badan kaagama sheekeya marka ay ugu macaan yihiin oo isleedahay dadkan maanta wax wada u socday ka hadlayaan waxay ka hadlayaan laba qabiil sida la isugu diri lahaa laba qabiil markaan isdhaahdo one way bay maanta ku hadlayaan oo la dhageysan karo laba qabiil bay isku dirayaan inta kale war halkee bay ka yimaadeen dadku waa qaniisiye war waxaan qaniis wada carar iyo qaniis qaniis dhalay way hooyadood wasooyin war yahay war horta ma ila aragtay de mo meel walba qaniis taagay yahay de naasabay ba samaysay war waxaas wax nin raga inta daatadiisa ku soo lumiyo energigiisa ku soo lumiyo walaalihii la soo horfariisanaya ka war what is wrong with you guys man kala hadal war maxaa kugu dhacay naceebkan halkeed ka keentay ummad dan oo jirta ku tilmaamaya qaniisyo ummad dan oo jirta ku tilmaamaya garacyo war annaga qaniis idin caayay baan cayno la dagaalno idin kagama helinay markaasaad waxaad dhahdeen Soomaalidu waa wada qaniisyo Soomaalidu waa wada gaalo Soomaalidu waa wada kan war markaan intaas leedahay Soomaalidaas aad tilmaamayso walaashaaba ku jirta walaalkaaba ku jira hooyadaaba ku jirta you forget really who you are adiga qofka tahabad is ilowday runta markii laga hadlo farmaajo waa ilma zero khayra waa wacal wacal male wax karood ka hadashaan male runta inaad isu sheegaa fiican aniga qofna ma caayayo malihi reer Soomaaliland waa nijaaso waa gaaro waa kan mari ee dalaal aanba i haysta aniga laftigeyga reer Koonfur dalaal iyo caaraqaata i haysta dhibka uu igu hayo oon ogahay oon dareemay oon weliba diidanahay oon hadli karo weliba ka dagaalamay karo aniga Koonfur jooga ayaa adigana ku haysta kaasan ka hadlaya anaga weliba waa ka madaxaan isku jibinaa xataa runtu beenta markii la soo sheegay waa iska qabanaa qofkaan aragno inuu waxaan yahay waa iska waa lagu ciil furfurtaa
idinka mana ciil furan kartaan oo ma hadli kartaan haddaad hadashaan ma dheeru liinta ku cabaya kii kula dhasho kugu dhawaabaa kule marka adeer runta laysu sheeg ummadda islaamka aad isku diraysaan qabaailada aad isku diraysaan ilaahay ka baqa qabaailka iyo waxa aad soomaaliland iyo magaca xun eed ka gudbinaysaan ka leexda annagu waxaanu ku naqaanaa dad ahlu sharaf inay degaan soomaaliland dad islaamnimadooda uusan shaki ku jirin inay degan yihiinan aaminsanahay wayna tahay not inaan aaminsanahay keliya haddaan dhaho waan aaminsanahay xataa waan ka shakisanahay waan qirayaa inay degan yihiin waxaan qirayaa inay cuqaal degan yihiin ahlu sharafa ahlu cizza inay degan yihiin baan qirayaa waay adiga cuqaashay madaxday gabadhi walaashay wiilki walaalkay intaba aad u qirtay inay yihiin wax diinta islaamka iyo soomaalinimo iyo bini aadanaba aanba wax calaamada ku lahayn markaas baad i leedahay luukad mascuud ismaaciil khaniis wax kaloo ka soo baxaya male af kale oo ka soo baxa halkaan aad idinku soo qabanayaa insha allah kulley su-aashaad rabtaanna waad i weydiin kartaan maanta sida aan ku soo qoray highlightkeyga qof walbana waa soo qabanaya noocaay wax kale ma jirto qof walba wuxuu leeyahay 4 minute wax ka yar 4 daqiiqa wax ka yar ayaan u hayaa qof walba aaminsantahay weydi waxaan ka hadlayo iyo su-aashaad rabto i weydi waa kaaga jawaabaya not inaad adiga lecture soo jeediso not lecture i weydi su-aashaad rabto maxamed cabdi halo maxamed halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum asalaam waay aad u qarinaysaa facekaaga brother ma qarinaye wallaahi habeen bay tahay soo ma waa hurday maasha allah brother daaran maasha allah waa ku aaminaya haye marka wallaahi dabarta inaad arnin la taageeraa tahay laakiin inaga dhaaf saaxib inta xun ilaahay ma garanaysaa soo hanuuniye walaale inta xun weli may maqashay anigoo daahir cala soo caayaya oo haysta anigoo daba casar haysta may maqashay demay kuwa maaha halxab waa halhal kuwa may maqashay su-aal baan ku weydiiyey haa ama maya anigoo daahir cala soo iyo daba casar iyo weliba nin kala dhaho cabdimaalik muuse coldon inta anigoo haysta may aragtay horta oo ka daba raaraca oo wax ka sheegay may kuma arag kuma arag waad ii aragtay may hadihi waa ka sheegay daacuun calasow ninku bixiyey baan ahay cabdimaalik muuse coldon coldon oo col raadinaya inuu yahay anigaa sheegay waxaan sheegay nin kala dhaha daba casar inuu yahay ey daba casar maxaa laydinkaga waayay nin ree somaliland oo inta life soo fariista canaasiirta la hadla oo yidhaahda ummadda isku diraya maxaa laydinkaga waayay horta walaalo horta siyaasadda soomaalida dhan baa iska qaldana fahanta haye siyaasaddiibaa ilaa ciyaalkii gaadhayo dee si qalda baa dad kale wax loo fahansiya ma fahanta gartay marka horta dee soomaalina de shan soomaaliba la ahaayo siyaasad baa dhex qaaday siyaasaddiina lama garanayo ma fahanta war aniga siyaasadba kaaga lama hadlayo wax siyaasada shuqulku malihi siyaasad meesha kuma hayn waa lala gumaystaa cayda walaalo horta meel dunaasha kaa geli mayso haddii wax walba lagu yihahdo horta cay meel dunaasha kaa geli mayso ma fahanta okay haddaad saas u ogtahay maxaad u tiri nagada cayda dee ma fiicna walaalo dadkiinba eg waxaa jira dad caloosha ma garanaysa wax isaga jiraan ma garanaysa maye aniga hal mid baan idinku haystaa haddaad tihiin reer waqooyi hal mid baan idinku haystaa maxaa nagu haystaa walaalo waxaan idinku haystaa annaga nijaaskanaga namiimka ah idinkana idin caaya qof walbana caaya afkaanu goosanaayo waanu qabannaa ummaddana waanu ka leexinaa marna xataa haddii uu istaagi waayo weli waanu ku wadnaa waynu caynaa laakiin idinkakiina annaga nacaayaya waabad u wada riyaaqdaan qof idinka naga qabanaya male horta walaalo waxaa jira mataqaanaa miidiyahan ma aragtay haye miidiyuhu caylaan ma soconaya ma fahanta haye haddii miidiyahan cayda laga reebo dee barnaamijkii ma soconayo ma fahanta haye barnaamijku markaa inuu socdo waxaa keenaya in haddaan la iscaayin cidi ma soo galaysaa meeshan jinkuba wuxuu ku jiraa caydan iyo balaomentigaaaii waxbaasa loo caayaya comment adaa dadan xataa caayin bal commentiga fiiri orda maya anigaa ka hadlay aniga qof miyaan caayay wallaahi dee waxbaad adigua saa u caayaysaayo hana caayinayo maxaybaa kan adan bad haysaayo garan maayo wallahi ma fahantay laakiin horta barnaamijyo fiicanbaan bixinayay nin jaahil oo dalkii rabaa inuu kala xuquba
ايام 10 ام حنا عندنا معاي قم قمو والله هرت نن في عم بدرت برنامج في عم بدر كذا شاء نن في عنا وات هاي لكن وحنا في ذينا نقدر محبة لا ني محبة الصومالي حكبر من بعد هدين لقد دايو شعوب تاريخ عن كسو جيدر رير كوفر عايدة هي النجاسة هي دين كساري دين مايو قف كرنو عاي مايو والله انا قف كرنو ونكسن عاي الشخص اذا انت تسميه له عاي قف كرنو والله والله سيجاري شخصي سيجارة كاس ما قرنصة كاس عاية ما هي جوجل لكن قبيل كده أنت سكوت درتيد ما في عنانة ما قرنصة حمان مويه نحمسه كلين زي ما قلت كرهت قبيلك كرهت إلي كوني شاكر يا والله ده ما في عنا هنا هالقف ضد كده لا إذا يوم قرح بنا ما قرنصة هذا ما أنت أنت ضد عيد أن ريكونفورت نوا ساس ما في عنا ما قرنصة هي ولا انا ثلاثة انا قاعد بقول قاعد انا اي ويش ان اتسجن ثلاث سيس محايا يعني وحال يري اصلاح بين الناس بعدين ده حتى تحول وضع اصلاح كثمين بعدين ده تحول جم جم اصلاح وضع انا الى هذا الشيء ولا لك قاتي قاتي الى هذا الشيء صح قاتي إيه بل ان تقو اسجي او تقو بل اسجن اوجي اسجن هنو سو سي دي او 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 ترجي للداي هكدي دي للداي هكدي انا كان انا جوجوبين وانا كذا انت هرتا مهم هرتا ورا نك حوني انا جوا نجمع حمادي انا وكاحي يا مهند اوكي ليت مي اوكي ليت مي كوريكت يو مارك انا صح اداه هاي قبل تي هاي ورا لو حاجه كده ما قرنسا اي دتك هرتا سومالو دون واخا وباهين ان ديب ديس لوو دhiso او واخ بدل لا سو فاسيو او دتك لا سو هاجي وباهين فان واقرت انا كم اذا دتك ان واخ لا فازي وبا marka horta soomaalidi inaad aro waas ka taqaanaayo soomaalidu de nin walba halka qurbu iska joogaayo de nin walba tiisa iska wataa ma fahanta هاي marka wallahi de inaad aro wallahi horta ilaahay na hagaajiyay horta xagga ilaahay ma garanaysa waxa ku dhaanta ma fahanta ما شاء الله برادر ان اري اري معروف يا ديسيس وانا كا قادر يا جزاكم الله خيرا ان شرفي عز من هرت... نورو ما هو سيده بالله قادرين horta nin wallahi barnaamijyadaada waan ku taxanahay maalin walba waan ku dhageystaa wax fiicanna waad ka hadashaa waxna waad ka hadashaa ma fahanta ما شاء الله برادر ان خير الله كسي انا قف معايا وحان قلب شيطان حقيسي كآدين الهي بان عبس كوي دي سنة ما وحان شاء صحيح الله برادر والله برنامجيه قار وحان كوري والله اذا نعم والله برنامجيه ده حلو باين هي حق ما درقتي ان انا دولد عادي لو نقضه او ودنكي عادي لغا دغه او حرنمه او دي ما غرانس واخ بدن با جيره دليل برادر انا كنت مركا كاغا هبط سومالي لاند weligay aniga ma cayo xataa dadkeeda kuwayga dhihi jiray war ku dayda ha lagu daydo sax demo waxaan anna iraahdaa rag dadka warniyo soomaali ma ahmaayo badan bay leedahay oo itiraahdaa fuqitulki kama jannata aniga reer koofur baanahay markaad reer koofur ku tilmaanto qaniisyo aniga aan leeyahay war reer koofur ku dayda war miyaar ilaahay ka cabsi dadkeeda aniga hoos u dhigay ilaahay walaal waxa harta harta ninkaas ku yiri waxba qaniisa de inuu isagu yahay laga yaabo qaranaysa ana horta war qaniisa ma laha not one person it's not one person qof aniga hadda maanta inta ku jira inta soo comment ba meeshan ka baxaya boqol iyo hadda lix qof ba ku jirta boqol iyo lixda qof hadday markaati ka noqdaan in reer Soomaaliland ay gaalay yihiin kaw wallahi shakhsi ba qalda horta dadka waxba iyaga laftirkooda si ka ma faad هاي والله هرتا دتك ما قرنسا ان في يعني ان حب ولا لا يا مفان ساس marka والله هرتا دد خون وا لغه هلايا دي انو هرتا انو ماشا هرتا دد خونيه دد وناكسن بارتا صاحبون قلاي مفان صح والله دي هرتا سياسه ما قرنسا يا دبو سياسه دا سومالدو كل مدحوين اسك دونيا مفان صح marka ilaahay deena wanaajiye dad horta bar iyo hordad wanaagsan ma lahayn intan dambe xaaba la noqdo mifaanta marka walaal aniga soo gaabinaya dad badan ba safka ku jira walaal islaax sida ka wad kan kaliya ee Soomaalidan wax ka sheegaya kaliya ka qaban ee mid ka Soomaaliland ka isaga wax ka sheegaya marka de waxa salaam ayaa safka ku jira
يا ولالكي ولالكي أدبا كو سلامي يا هاي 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 براد هلو السلام عليكم مستر جرام جرام هلو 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 أكو مغلق أي ورن صاحبك مساتا عبد الله إيده ما شاء الله عبد الله في عنا ورن الحمد لله عبد الله في عنا هاي السلام يا أديو أصحاب تا ده بيت كاكو كحرن حيث الله هابي نيو يير سنة بناكس هابي نيو يير تو برادا إلهي سنة بناكس أنا نوغرني أو خير لك أو معروف بدل وقت ما شاء الله ما شاء الله استاذ عمر حقوق بقالين ان يا اشراه دو اكو حرنا ما نكست دغيستا مر كح في عن باك هذا شا مر كا او بخن خيالان قبيل يو جيني يو كود هادلاي مر كا حبق ليس جروب نها كو بيرن مر كا اشر كي هوراي او نو ود كيلو كو سو ما غرت ان شاء الله ان شاء الله ورالكي معان واحد سؤال ود ويديني سبب قبطه ما waxaan leeyahay Soomaali weyn halkan ka salaamaya saaxiibada dadka beejkaaga ku xiran waxaan leeyahay Happy New Year Soomaali hamidowda wayana daanan leeyahay ما شاء الله برادر ما شاء الله aad baad mahadsantahay waana kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan ee igala qayb qaaday salaam salaam alaykum خون فرح شخصي والبها اسكو دايو ان نينكي حتى بيشا كبا حيو كالي وصو غابيو قفك سؤال وي ويدين كرا ان لقجر نو لقجر بليس مان قفك لقجر ربا انو ايشي جاسي ماس كول مي ماي مسنجا if you want advice me everything here welcome سوقب سوهون ان بدن بدن تري سوقب هلا هون هلا وسوق بسم الله هون عبد الكريم حاجي عبد الكريم حاجي ويلكم سوق بسم هلا عبد الكريم الله الو السلام عليكم. هذا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مغل مجرى مغل مجرى. ما شاء الله هذا هو مغلى. ها برادر ان ادي اد ان اشرك ان ادى صوك علي لكن رونانتي وحايم وقت ان المبعر بعر ان نتكس ومال الديد مقرت افقشوش نتك افقشوش صراع. هذه waxaan dhihi lahaa dentist badan ha loo furo meesha aan mar dhow ka imaaday doorashada ka hor de meesha aan aad iyo aad aniga mowduucaas aan ku darsan lahaa inaad ka hadashid meesha waxay u baahan tahay dentist u baahan tahay ma garad gartay marka aniga arrintaas aan soo ogaaday aad iyo aad haddana waa arrintaas haddana ciyaalkii baaba hadba tahriibayaan inkastoo koobka ay qaadeen tahriib school dhanba hadda ka hor 2015 kii xasuustaa macalin macalinkii la waayay ma garad sax marka haddana macnaa waxaan ka baqayaa inamada ciyaalkii inay haddana sidoo kale inay ma gafi inay qabsadaan ma garad waa garad marka ilmo bucur bucur غير أفق شوش مرقان لأنه حنديها لها إن أرنت ساكفير صدى المقرد أي برادة إن أنت بدو ما حدثتها يواقو السلامة يا إن لكن تتن مركز ويهن ويس مرقان هو ويهن ما شاء الله ورالة دي نسو مالي لان هون آوي هدنا وكو سو علينا يا قبصو
soo qabso. وضح الدين انا وداد به وداد دي انا مسلح هيك ان دتك واحد بران انا دتك ان واحد بران ربان هاي ان حوغا واحد ير وحي قلبي جيجا كجيرو ما امد الله قيب صدا ان هدي اي وناك سيهين هدي حون يهين مرحبا ان عم محمد علي عبد الله محمد علي عبد الله هون صاحب وكوسو قلي لا يا اي دون نو ان اتس يور سايد وانا قنا عاغا صاحب وحسكها بي انت كم انت كم waxaan ku soo noqob xayira dadka kala dhar waa qabanaya en adiga laakiin i don't know marka ka bax hon please inta ka baxdi en live keyga ku soo noqo hadana marka aye brother welcome adoon ku salaam assalamu alaykum alaykum salaam wa rahmatullah wa ka qadi saahib soo noo soo noo wadaa mowduuca idda bagay brother idda bagay mowduuca iga daba gay ma aha adiga wax su'aal aniga adiga weydiinaysa ma qabtaa oo maanta garam garab aad isleedahay weydii walow aan isku fiir garam garab mahay leo aan su'aal ma qabo su'aal barnaamij sida jeer yaa hay leo wax su'aal ma qabo wax su'aal ma qabo sirrina la sadaa faariila iyo yaa dadka la kala soo caayay sidaa ka dhaafay ila aan wax kala maraay ma sha Allah yaa bra ma sha Allah tawassuna مواهب علي ولا شيء وحشونا يا ان شاء الله ما شاء الله الى حشود كان نغوا دو دمانته هذا نقف معايا يو لكن وحاوا ددك عنصريين تا ربا ان انيغا اي اديغا نكلا جيان انيغا اي اديغا وحان سنهي قف والبا او مواهب علي وا غبر كسو جيدا سومالي لا هذا ايما غبر سومالي لا كسو جيدا وا غبر ولا شيء ناس الى سو نوقت الى ميدا يدا حقيقه يا انيغا حقيقه ragga doonaya inay iskaayeen nacsiyaad ee koofurna jooga waqooyina jooga waxaan leeyahay muutu ardukum muutu ardukum marka muwaahid cidna macaayayo reerna macaayayo waana itaqaana annu waa ku aqaana marka muwaahid cali walaashay hadii aad dareentay in yar oo fudayd ah inay iga dhaceen aad baan ku raali garaynayaa adiga iyo dhammaan walaalahay dhammaan walaalahay Soomaaliyeed qaladku u dhaca maqaldama waa alle haddii ay iga dhacaan wax qalad wali ma aaminsanay aniga in ay qalad iga dhacay maxay la waxa la yiri qof walba qumariisa qorto ugu jira haddii ay qalad iga dhaceen wallahi oo billahi oo tallahi inaan cidna ugu dan lahayn inaan ku qaldumo ama aan ku fududaa wax intan aan u marayo waa in aanan la kala fogeyn walaalahay Soomaaliyeed walaalahay Islaamka haddii ugu yaraan aadan waxba u tareen ka aamu afkaagana ka xiro haddii kala islaax baynan naas waxa ugu wanaagsan ee la qabto weyn walaalaha kala irnoobi walaalaha kala tagi dalka burburay la isnacsiiyey isu soo dhaway ugu yaraan ama ugu badnaan afkaaga ugu helin marka muwaahid walaashay aad baad u mahadsan tahay ma aha in aan cid caayayo ama aan dad ka soo horjeeda no Soomaali waa mid halbay ii tahay Asalaamu alaykum wa alaykum salaam gel Cabdi Fattah Jamal Jamal sodo brada ha garam garam adiga iyo asxaabtaada waan salaam aya dhamaantiin all the way from Ohio Columbus ma sha Allah brada ma sha Allah waka qad in badan ba ka qad happy new year happy new year to brother oo fiican ba wadaa xirkaana waa la socdaa hada meesha ka sii wad baan kulayaa ma garatay magacaygu waa aska magac dheer waa jugta culus way ma garatay aad waad dib malaha aniga ka magac dheer Mustafa garam garam arka bar dheer keyga magac ka dheerkii Nigerianka ka jira bis hada magacayga dhageysan magacayga dhageysan bal horta aan magacaygu waxa weeye waa wiilka dheer ee 7 feet ka timaha jilacsan 6 bag ah hawlka timaha kulay murqaha waa weyn kabaha buudka qaba afkora biraha kulay qoriga G3 wato salsalada rasaasta siyaas u wareegsan tahay cowboy cowboy dare wadan ciidid qabaa fulxan dragu ugaas nuur cabure garabiil wal in umar dege sayid maxamed abdullah xasan cigaar shidaad landeer landeer dhale bas
والله انا كوبي يري وعليكم السلام. ما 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 جروب باوي يري يا مسقف باوي يري هاي برا عاد بعد ما حصلت واحد سؤال ودي ويدينيش بقطع سناب شات ملاهي سناب شات ما هي كاس والو كره تجي ورم هي سيدي هذه اد بقى ما صنت برا هلك بخرك بخرك بار بيرك اد بقى في سلام يا شطه صومالي تنكو ليست هاكو ليست برا صومالي انا لات انا لات ان اريغا شنطه هذه هي كفاهمين نينكا صد عن ايدي شيغا عنصريغا و هو ليه مشان صوماليا با جيدا ورشان صوماليا ما جيرت هل صومالي با جيرا وانا صومالي ماشات رت غميسا كوغو هيستا صومالي باتا شان صوماليا واخ لا يراهد ما جيرتو لي سو رادينه صوماليا وا ميد ميد بينو كو نولانيسا وينو كو دمانيسا كلا هيستو غميسي كو جيرن وانا سو خرين ان ادي الله يراهد الله انا وحانو كبرينا انو سو خرين haddii kan karona sagal gumaysiga ku jirina waa noolanaya insha Allah si wanaagsan ayuu noolanaya shan Soomaaliya shan Soomaaliya dad baa shaqo kala jarjaraya aniga hal Soomaali baan aqaan Soomaali weyn Soomaaliye toso toso isku tiirsadaaye adbaki na taqdarane taageera waligine wax dumar raadinaya si aan balance u sameeyo een gabdhaha laftigooda aad bay u garaan sareeyaan een xaqiiqda markii laga hadlano burburkii ka dib dalkeena wax uu ku dhisnaa een dumarkay ahaayeen Allah noo daayo een Ilaahay cizii sharaf dunida intay ku nool yihiin Allah ku nooleeyo haday dhintaan jannada Allah ugu bishaareeyo een dumarka aad bay noogu soo dhibtoodeen aan soo dhibnay oo soo dilnay oo soo garaacnay een barka Ilaahay waxaan weydiisanayna cafis xaqiisa ay xaqooda gabadhaasi I hope she's not on there. Sulaiman, will you like to catch you? If it's yes, say yes. Maayir wa gabadha kaliya on meesha ku arko. Horn mar kale aan kugu soo celinaya. Horn please. Please. Mustafa Dahir. Ma qabo inaad Soomaali tahay. Wa Soomaali naayib ka lagu beera taasa. Somalia lugu naxsi you must proud to be Somalian iska daa inaad qof kale ku waad inaad ku faraxdaaba markuu yiraado qof kale Soomaali baan ahay not inaad ka xumaato oo u aragto in ay tahay dib u dhac ku soo galay adduunkan maanta waxa la siyaa ID ee passport la siyaa si dalka xataa loogu badsado dadka adigana walaalkaaga kugu afka ah kugu dhiga ah kugu diinta ah kugu dalka ah bal isleeyahay xogaa carabkiisa adag Soomaali ba ma tihid inaad Soomaali ahayn baan aaminsanahay jaahilnimada ku hayso saaka casharada buugaagta la soo qaatay kamid in aan jaahilnimada bas aan wax ka iraahdo marka de ilaahay wadna qabad ka nixiye maalinta baratay markaad ii soo sheegto dheygeed ii soo dirto wadna qabado maalintaas aan ku sheegay ana dheygeed aan ku soo diray goormaad baratay tahay tiri maasha Allah ee muwaahib walaashi muwaahib aan soo qabanay qofku yaqaan la keenay luqadda rabtay igula hadlaysa waa gabar Soomaalilandarada muwaahib wijigara ka qarsiyey sa ku ayuumin dad badan oo meesha waxa ku jira ma oromadaad walaalintiin marka dad anaga walaalnimadeena diid ma xabashidaad walaalintiin dad walaalnimadeena diid wadada lo maru wadya la hae ha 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 bardere dalwana sanaida hae wadada lo maru wadya la hae bardere dalwana sanaida hae Helleloy, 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 wariyahe, wariyahe, hoy hoy, wadadalo maru, wadiyalahe, wariyahe, wariyahe, wariyah, bardere dalwana,
سنيداي ود أذا لو مارو ود يا لاي برير دلوانا سنيداي برير مورم ما دكتا محاو شي غريسا ور أرمدي با مسكحنا كاغشي حبشيدي با مسكحنا كاغشي سيكون لينيين سيكون غراعيين دول بي كاوريين دول بي كاديباتيين مركزات أرمد كقرويسا waxaad ku qarweysaa xabashi walaalkaa kuu yeeray ee raba inuu ku xoreeyana waa diidantaa indhahaagu wax kale ma qabtaan orumay qabtaan indhahaagu wax kale ma qabtaan xabashii bay qabataa oo iyo amxaar buu qabtaa dhagahaagu wax kale ma maqlaan mindhinaw bay maqlaan iyo af amxaari war ilaahay ka cabsada walaalihiina ku soo biira soomaalinimada qaata xaggana diide xaggana diide xaggana idin diide war dhan isu raaca dan isu raaca shacabka masaakiinta la lugoynayaan la yaabana masaakiinta waa la lugoy wallaah war dheer abwaan baa ku daray ana baar dheeraan ku darsaday gani waxay ku nooshahay agageela badaniyo hoygiigadoodiiyo garbay guri ku leede allah akbar hadde gani waxay ku nooshahay hoygageela badaniyo hoygiigadoodiiyo garbay guri ku leede waa hoygiigadoodiyo garbaharay bay guri ku leedahay gani haddaad rabto geniyey gabadhii la yiri adeer haddaad rabto halkaa bay ku nooshahay alxamdulilah arnagala tag afka sawaaxiliga zambe zambaana daad uma naqaane sawaaxili iyo amxaare iyo waxay kula soo dooranayaan oromo no kulma garam garam kishale bayna mooda welcome guys qofi ka qabto walaahi maxaggayga middaan raac middaas raac mid walba raacaba maanka iga qaade rose gadab dadku magacay qallafsana middaan raac middaas raac mid walba raacabaha maanka idinka qaadee somalilan raac buntilan raac galmudug baashi raac khaatumar raac ingiriiska raac talyaani raac ya maanka idinka qaade adeer soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada maskaxdiina memorigiina refresh lagu samaynayaa dhallinyarada la waalay gabdhaha hinaasaha lagu riday waayeelka loo malaynaya u malaynaya inay international broadcast dhegaysanayaan facebook beenta loo saaray la leeyahay somaliland iyo soomaaliya derbi baa laga kala dhexdhisayaa been baa laydiin sheegay annaga runta idiin sheegaynoo wiilashiina annaga runta idiin sheegaynoo wiilashiina caadaqaata waxba kuuma geri wiilashiina xabsiyada amxaare ku guratay insha allah mar dhowna way soo xoroobayaan insha allah xarbi yare barar xaawo dhibka ku jiro dhibka haysto maamul xumo ka jirta jubbaland iyo caadaqaatayaal reer gida ah caadaqaatayaal reer gida ah ayaa dhibkaasi keenay insha allah aniga geda waxaan aqoon u leeyahay wey hadal ma rabto lagama hadlo geda hadal uma baahna dadkeeda waa lagu tuntaa waa la laayaa waa la dhibaateeyaa waa laysugu tagaa wax walbaa lagu sameeyaa but one day they will stand waxaan ku aqaan maalintay istaagaan maalintay istaagaan waa maalin aysan ciidina horjoogsan karin marka maalintaas dadka qalqaalinaya inay dhacdo waxaan leeyahay ka jooga wallaahi hadday tahay xataa dowladda kenya geda kuma dhacdo xaqiiqada marka kaaga hadlo xukuumadda la yidhahda kenya geda kuma dhacdo maxaa yeele ragga joogaan aqaan dumarka joogaan aqaan odayaasha joogaan aqaan wallaahi kuma dhacaan marka hadal uma baahna hadal waxaa lagu kabaa dadka u baahan in hadalka lagu kabo oo la riixo geeda uma baahna hadal geeda waxay istaagtaa markii la dilo la dhaco dhiiggooda la tuso la laayo markaasay istaagaan markaasay istaagaan maalintaasna waa qariib alaysa saaca qariib saacaddaasi waa ay dhowdahay aad bay u dhowdahay haddaysan ka joogin aysan ka waantoobin waxaa la yidhi cunuga yarka haddii aad boodboodiso wuxuu u maleeyaa in xirfad isaga uu leeyahay inuu ku boodboodo maamulka jubbaland haddii reer gada ay boodboodiyeen ay sare u qaadeen ay dhaheen daadah dibadda soo baro
هدو اسمودي انو ياهي اساقا واحد بود بودي والا تو سيا مركا الهي ما عندك ما لنتا سنة ما قارسيو ان كهرنا نصري الهي حقي سكيمت الله سودجي ما ملكين اوود الله نوسيو عالقاتها الله نقدح بحيو دليرا دا يرير ان دير قردك اي واناكسن اي اك ان اقونت بلن الهي حلقه نوغو ديبو مركا ان قبل دعي وحما يوسن نسلفن كاني قلبي كو كلموي مركا dad kala hadal be aisha ma kula hadla ma soo qabta walaashay macaan dadkan way iga qaban laayeen abdurrahman muhammad daud abdurrahman muhammad daud marka ilaahay ka cabsada dadka isku direysan iska daay cunsuriyinta jahiliinta ee somaliya wa talyaani somaliland wa ingris dadka dhahayaan u soo galay qaybti horan waa idin kugu sheegay kulli alfabeetada waxa ay tahay iyo marka asal madorsha noqon asal madorshi han noqon asal madorshi yo darogista runta ku sheegaya iski ba tahay darogista marka dadka darogada cabo in dadka nasabka ee nadiifka ee la tirsadaan isku dira waxa saye dadki waa soo qabanaya dana waxna way qaban laayeen what's wrong marka dalkayga uma ogolaanayo inuu caad qaato burburiyo waliba uu ku burburiyo afkiisa caad qaataha dagaalka wato waa u haystaa rag baan u haystaa adeer caad qaataha raba inuu afkiisa ku burburiyo dalkayga waa u taaganahay adeer manasto habeen qura nabad kuma asheeye naqu dayashiyo naabka ilaalsha ni darbaan horow galay niyadaydu waa meel ni darbaan horow galay niyadaydu waa meel hadii aan soo noqon calankayga nuurow allahayo ku nabad geli marawa lof marawa war wax soo qabsada wallahi qof aan soo qabanin male waxna waa isoo qaban laadiin ana hadalkii joojiye oo idinka idin sugayaa maxuu ka hadlooyaa mahad casri wax joog aad iska dhageysle adaa maqli doon waxaan ka hadlay marawa lo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam walaashay macan aad baan ugu faraxsanahay inaan cod haween ka maqlo maxay la maanta dhar rag baan maqlay soo dhawaa walaashay macan wa dhawaa abo macano aad baan horta ugu faraxsanahay soomaalida waxyaalaha fiican aan aad soo jeedisid arintan Soomaali laana waxaan oran lahaa dadka walaalahood inaysan ka tagin meel cidla aysan ku soo dhicin waan jecelnahay in ay nagu soo noo soo dhawaadaan aan ma furan soo dhaweeno maasha allah intaasaan uga baxaybo anoo ku salaamaya abrika runkii boqolka salaamulahi wax ay su-aala oodi weydiinaysa ma jiraan oo kaaga jawaabe aan su-aasha ku weydiinaa boo intee ku nooshahay mar walbana waa ku arkaa South Africa South Africa maasha allah South Africa aboo wanaagaaga meesha ka wad aad baad ugu mahadsan tahay dhiirigelintaada aad baan kaaga mahadcelinaya walaashay noonahay asalaamu alaykum adaan wadana boowe ayahay aawe hoon ninkan hoon qof walba inaan kugu xijiyaa balana hoono de mar uu soo qabso maxaa wa tahay ninku ma jeedo salaam alaykum hallo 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 hoon farax ahmed sheikh wariye war bali war ruwa khayre mani kaage dagaalka badbaada soo dagaalana war dagaal ma ahan niyo waxan kugula yaabay horta gamgamow caaw nin baba ka raayo ma bixiye gam ku bixiye inagu markeen isqabana niyo runtana waan is sheegna waxaad iska dhigaysaa niyo horta masbata baalka maska la yiraahdana horta waa dubaab dubaab ma garanaysaa ayay koode waxa leedahay cidna macayo cidna waxba ma dhaho waa niyo habeen iyo maalin Soomaalina waad ku tuftaa war ilaahay baan kugu dhaarshay niyo maxay horta bini aadan miyaadan ahayn dadkan maxay kaa haystaan maxay waxa quman ma ogtahay qofka bini aadanka markuu wax sheeganayo inuu wax
inuu waxa fiican uu sheegto waxa uu ku doodayo iyo waxa si siyaasadeysan oo cilmiyeysan baa dadka ku caayaysaa, kadibna waxaad leedahay anuu cidna ma caayo, cidna waxba ma dhaho, waxaas inaad ariyaa kaa yeelaya gamgamow. caada qaatayaasha xukuumadda Somaliland waan caayaya, shucuubteeda ma cayo, ma caya aniga. Shacab reer Somaliland iyo reerka ay kasoo jeedaan iyo jinsiyadooda ma caayo, laakiin nijaasada caada qaatayaasha kuwa adiga ku xukumo ilay uu ka mid yahay iyo Muuse Biixi intaba waa caya. Idegeyso marka si fiican idegeyso, caada qaatayaasha aad sheegeyso, caada qaatayaasha aad sheegeyso orta si fiican garamgaramo idegeysaniyo gamgamo caawa naanays bay ku bixiyaani. anu horta niyo wadoogtahay dhexdhexaad baana habeen maal habeen walbana waan isqabanaa, laakiin duudmiga ma qaato. Beenlow baa tahay, waxaad rabtaa shacabka Koonfureed iyo shacabka reer Waqooyi inay isdagaalaan baad rabtaa. Waan ku aqaan waxaad tahay Koonfureed iyo shacabka Waqooyigaad ka hadlayso maxay tahay horta niyo midood baa tahay. Idhegeys hadalka ma kala qaadana, waxa kaa garay ma aqaan Hargeysa. I am proud, I am proud. Hargeysa waa waddankayga, waa jaarkaygamid baan kuu sheegay dhegeysa horta hadalka ay sii dee war waaba kanba what's this calanka muxuu yahay war carabkaadinu gacantaadana ma calan baad ku wadataa carabkana ma calan baad ku wadataa yes calan baan ku wataa Somaliland waa jamhuuriyad barakaysan habeeni maalin waad ku tuftaa kowdade hadda waxaad lahayd dadka gadadaga jubbaland bay xubal eeg xumaanta kugu jirto yow nin mareexaana inaad tahay waan ogahay adaa dadka kala qubinaya adaa dadka kala daadinaya hadda waxaad lahayd jumhuuradda maxay ahayd gedo dulmi baa haya waxa weeyaan waa la kicin doonaa dadkan jooga jubbaland waxbaa lagu samayn doonaa inaad eero adigaa dadka kala qubaya adigaa qabyaalad meesha la fadhiya si siyaasadeysan oo mas ah oo kala u cunaya waxaad leedahay Somaliland anuu shacabkeeda waxba kama sheegayo xukuumaddeeda iyo dadkeedan caayaya farmaajana ma rabtid in wax laga sheego la yidhaahdo niyo waxaas buu qabtay waxaas buu ku xun yahay adiga caqligaaga saliimka horta ka shaqaysi dadkan habeeni maalin aad ku tufayso saakana gacantaad waxaad igu soo hernay war namiim baa tahay namiimyadan ka hadlayaad ka mid tahay war anigu shaqsiyan sidaa rabtid aniga ii caay caay anigu meel daloona igama gelayso anigu aniga eeg aniga niyoho waxaan necbahay dulmiga iyo dadkan xasaabad intay bannaanka soo fadhiisaan beenta iyo waxaanan jirin niyo dadka ku akrinaya waad necabtahay Somaliland neceebkeeda laakiin u sheegatid way qurux bannaan lahayd way kaa dheregsan yihiin wayna ku ogyihiin cidaad u gambanaysa ma jirto kowdhade maxaankugubareegaad leedahay maxay suukin jira maxay suukin jira laba dowladood oo jaaro walaaltinimada war ma qof baa qof qasbi kara Somaliland maanta intaad wax ka qaadan lahaydaan war ilaa nebi aadan dowlad bay ahaayeen jamhuuriyadda barakaysan ilaa dowlad war ayaga calankana sheegaysidna keenay war runta laga hadlaniyahow dadka niyahow ma aha inaad iska daba dhejisid ma aha war danahooda gaadheen inaad ku caysana because rabitaankooda adigu rabitaankaaga soo maaha niyo inaad wadajir wadajir way diideen dee allahu nebi adu waa kaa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 
أول جميستا أول حبسية ده لقى بوحي أو دربية ده لقى بودي أو العيرسنا يوحي كلها حي ديدان ورب حي ديدان السجاي بقى حيوتي كنور هرجيسة إجلا ما سو هذي كرا ما دي هي كرا دولة سومالي حتى كلامها هذي كرا السجا حبس اللي جينا يا وكان نيكي عبد الملك موسى علدون نبكاس لو جيستي وكان نيكي نمعان هلا على عيرسنا مركز كلها إلا نبي هذا ما يشري ورد كان وادر عيل الله سمي إني عيل تمان يو حير هذا شريب وحيرة وحالها دي دي اس اي وحيو يقول مرمي ان او اها نين ري دي اس اس اي دي دي اس اي ساكر وحيو اوصو قشتي كرم قرم درتي سو وحيو اوصو قشتي قعنت وحيو اوصو قشتي عرب عرب كان ميد بان قوتا بو يرقى عنتنا ميد بان قوتا ورا انك حبت كان قوتا انا عالم كالصومالية قلبي كان قوتا انا قادر الحمد لله رونتا انا لسو شاقا في عاد ام حاراته ام حارانا اذن هيستو الهينا اذن كقبت رونتا دار ميد كان دي دي اس اي او ربعين ومقدشي هرجيسة وكرة دقادنا موتوا عرضكم عرضين الله دينتا ذاتك قميسي قول لايه
ee uu qalbiga ka degay oo eberka ah oo raba haddana in muqdisho iyo hargeysa ay kala gooyaan waanu idinka diidnay adeer waxba ha isxiijinina waxba xididaha iska soo saarina annagaa u taagana adeer alxamdulilah runta inaan isu sheegaa fiican nin raga ayaa nin raga la hadlaa nacas baa tahay roon hay dhihin nin raga haddaa tahay maxaad u goysay waabad xiiqaysaay indhihii baaba bannaanka ku yimid hor soomaalilaa baad lacetiin ilaahay wuxuu qiraa qofka qulubtiisu fiiriya ilaahay baan ku dhaartay saddex wallaahi baan maray haddaad aaminayso ilaahayga xaqa lagu caabudo oo gacantiisa ku hay nafsadeydaa ku dhaartay inaanan shaqsi soomaaliya nabceen inaanan shaqsi soomaaliya qabiil u jeclayn inaanan shaqsi soomaaliya qabiil u nabceen markaasaad igu qoraysaa garab garabo waa lagu yaqaanaayo soomaalilan baad neceb tahayo warma annagaad quluubtayada ka hadlaysaa ma quluubtayadaad ka hadlaysaa taada bisiiska ee deertiga ka hadal qabiil ma nebcid qabiilkanagana ma taqaanin ma reexaan baa tahayo waa ku aqaanaayo war meeshaad ka hadlaysaa rag war geda waa gobolkayga waan ka soo jeedaa markaan geda ka hadlayana ma aha in uu ma reexaan dego ma reexaan leeyahay adigaa jiran oo xanuunsan reer d s s i baa ka degan dhinac ka degan reer koonfur galbeed baa degan geda ma taqaanide soo baro nacas xun oo qabyaalad ugu anqariyay oo cunsurnimadana ka badatay oo jaahilana waa tahay yaa dega geda yaana iska leh horta ma taqaan ma reexaan baa tahay xageed igu baratay yaa ikaa baray jiro ma reexaan baad qabtaa cudur ma reexaan baad qabtaa waad xanuunsan tahay allah ku caafiyo wax kaloo soomaaliyo idil baad leedahay ma reexaan baad u nacay what is wrong with you guy war annagu soomaali ma reexaan maaha soomaaliya waa soomaali madaxweynaha dalka soomaaliya ma reexaan maaha waa madaxweynaha dalka soomaaliya intaa hakaadaad degto caqli xun iyo qabiil aan meelna ku geynayn meeshaad joogtaad soomaalinima ku joogtaa markaasaad leedahay ilaa nebi aadan baanu ahayn dee dowlad baanu ahayn kan xunood madaxweynaha sheeganaysa calanka iyaga hoos fadhiya calanka buluuga markaasaadna leedahay calan baynu idiin keennay meeya calankaad noo keentay may madaxdaada qaataan oo adduunkana dhex maraan ay dhahaan kanaan wadanay oo keennay meeye noo sidee u eka calankaad noo keenteen noo cuur ahaa sidee u eka haddaad noo keenteen maxaad uga tagteen ood innaga nooga tagteen ood mid kale u qaadateen ma nin baa xoolihiisa ka tegaya ma wixii aad lahayd baad nooga tagtay calankaanu idiin keennay calanka innagaa keennay war waxaas waa laydiin akriyay waa been calanka soomaaliya wada keensatay intii badneed baadan haysata maxaa maro xun oo saddex yaardi shan yaardi a kuu geeyay haddaad calanka adiga keentay maxaad uga qaadan weyday dadkii aad u keentay iyo meeshaad keentay ilaa nebi aadam haddaad dowlad ahayd maxaad ugu adkaysan weyday adduunkaaga ugu joogi weyday ilaa nebi aadam baad dowlad ahayd maxaad magaca soomaaliya isugu dhiibtay muxuu foomkaaga soomaaliya ugu qoraya madaxweynahaagu muxuu wataa baasaboorka soomaaliya haddaad ilaa nebi aadamba soomaalilan ahayd jaahil xun baa tahay wax aad ogtahay male eberkaadaa tahay haddaad dadka wax ka dhaadhicin karta adba hadda facebook waad wadataay haddaad laba eray isku celin karto runa soo gal life ummaddana wax u sheeg rag inta loo soo garo indhaha shanta bannaanka keenin adee runta laysu sheego wax aad calan noo keenteen ma jirto soomaaliya wada keensatay waa laysku darsaday wa adduunkana waxaa lagu dhaqmaa minority iyo majority waxaa idinka maqan baa idiin sheegaya minority iyo majority baa lagu dhaqmaa minority-ga waxay noqdeen koonfur calanka mudnaantiisana waxaa yeelanaysa koonfur dalka mudnaantiisa waxaa yeelanaysa koonfur haddii la kala gooyanay waxaa mudnaanta iskale koofur saaka koofur hadday saxiixda inaad goyi kartaan waad goyeysaa markaasaad ileedahay ilaa nebi aadan baynu dowlad ahayd war cunsuri baa kuugu sheekeeyey xabash baa kuugu sheekeeyey waxaa kuugu sheekeeyey amxaar baa kuugu sheekeeyey waxaasoo idin ee runta laguma sheegin ninna wax uu asaga leeyahay kama tago waxaad leedahay ka tagtay iska daay khaatumaad waxaad ku haysataa puntland runta laysu sheego ma adigaa calan dhan ka tagay ma adigaa dal dhan ka tegay waran in runta laysu sheegaa wanaagsan dhallinyaradan waa la habaabiyey qaxootinimadii baa ku buqbuqday way hallaabeen qaxootinimadii iyo waxaa isugu darsatay argagax waa dad jabhad soo ahaa oo hadda jeega wada jartay ismooda nin door war waxaatiin ma lehe please educate yourselves nafsadiina waxbara inaad waxbartaan nafsadiina ku haga cuqdadda iyo dhibaatada iyo kala geynta laydinku anqariyay eed weli sakin garaynaysaan ood nuugaysaan jaqaysaan iska daaya soomaaliya waqooyi nooma keenin halgamayaashii soomaaliya usoo halgamay ee usoo dagaalamay ee ilaa taliyaa ingiriis talyaani wax walba la soo dagaalamay reer koonfur bay ahaayeen marka runta laysu sheego
adeer marka runta hadlay isu sheeg waxaad calan loo keenteenna male wax annaga idinkaga kaaya maqan oon idin xasuuqnayna ma jirto rajiim jiray oo soomaaliya oo idil dembi ka galayo military ahaa military not one person not one qabiil hal qabiil dembi idinkama gelin hal shaqsi dembi idinkama gelin dadkii hargeysa burburinaya soomaalilanda raisaaq ah ayaa ka buuxay muuse biixi ayaa ka mid ahaa dadkii burburinaya saakana waa isaga madaxweynaha idiya war nijaasa caruuraad tihiin nijaasta hadalkeeda ha maqlina si la yaqaano dadnimo leh oo maxaheeda damiir leh haddaad wax u go-aysaanna u go-a oo dad si rasmiya u go-a ee cuqdadan iyo hebel baana dilay hebel baana laayay calan baynu idii keennay warkaalay calankiin naga qaata haddaad noo keenteen hebel baana dilo xabaal wadareed buu nagu dilay 91 ilaa hadda 9 milyan baa idin ka dhimatay yaad u haysataan ood u raacateen waya xaare idin ka dishayay oromo maad ku duushaan ood ka qabsataan iska dhicisaan ma calaacalkaa la idiin abuuray ma inaad oysaan ood calaa cashaar bisar la idiin abuuray war qofka waxaa wanaagsan in wax ilaa isla dadnimada loo abuuray inuusan ka bixin ma inaad calaa cashaan waana la laaya waana la dilay halkaabaana laga baxshay buurtaabaana laga xooray intaas miyaad u nooshihi war sida dadnimada u noolaada bini aadannimada siday tahay u noolaada ummadda bini aadanka sida lagu yaqaano u noolaada raadan ilaahay ka cabsada runta inaan isu sheegaa fiican dhallinyaradiina xunta oo jaahiliinta ah eenan a iyo b iyo shibane iyo shaqal kala garanayn oo haddana raba inay ummadda xanuun iyo jirro iyo cudur kala dhex dhigaan adeer ka leexda nooga leexda annagay nala dhasheen waqooyi annagay nala dhalatay koonfur annagay nala dhalatay bari annagay nala dhalatay galbeed annagay nala dhalatay cunsuri oo namiim ah oo xaniyaha laga tumay oo baqay ah waxba uma gala wallaahi no matter how much you try to speak like their language no matter how much you try to join them si kasta isugu day inaad dhexgasho si kasta isugu day inaad ku dhex noolaad si kasta isugu day wallaahi waxba uma gashay waxna uma tihin marka hoon faarax please go educate yourself wax aad tahay male soo weydii odayaashaada calanka aad sheegaysa inaad geyseen koonfurta nooga soo qaadane maxaa shantan baatigaadna daba dhigayde u sheeg war ragga wixiis wuu ku dhintaa wuu raadsadaa wuu ku dhintaa ku dhima waxaaga soo qaado madaxdaada ha kula gorgortanto soomaalida kale kaalay qaata haddaad calan noo keenteen what is wrong with these guys how can you dream 27 years 27 sano see u dream garaynaysaan idinkama waxaa rabtaan sidii asxaabulkaafi ma jiifaysaan ilaa carada laga rabo ma riyoonaysaan bes saa miyaad u dream garaynaysaan war taasa ummadda idinka tagtay wallaahi ummadda idinka tagtay dunida idinka tagtay wax walba idinka tagay meelaad haysataanna mare xataa waxaad imitate garaysaan waxaad isu ekaynaysaan we was the britain colony dadkiin ugu weynaa oo madaxda ah xoogaa imitateka ah yaa waxay ku calaacalayaan war addoon baan idiin ahaan jirnay weli kaalayaadna addoonsada reer ingiriiso soomaaliya ictiraaf nooga soo qaada they can't do it ingiriis talyaani qaramada midoobay nato iyo wars hadday isu tagaan aqoonsi idinma siin karaan unless koonfur ay saxiixdo inaad dad tihiin go'i kara oo tashan kara mana tashan kartaan adeer waa laydin gumaystaa unless koonfur ay ogolaato inaad idinka dowlad noqotaan marka adeer runta hala isu sheeg caadaqaatayaashaan yaysan idin lugeyn wiilashaan namiimyada ah ee jaahiliinta ah warkooda yaysan idin lugoyn waxba yaanan walaalihii koonfur iyo waqooyin isku kiindiri reer koonfur walaalihiina shacabkiina reer soomaalilan yaa laydin ku diri mid jaahila dartiisa u caynina reer soomaalilan ee nacas yahow madaxdaada weydii caadaqaatayaasha la iibsaday ee xaniyaha laga gurtay kaalaya calanka yagii noo keena kaalaya dowladda yadii noo keena weydii iyaga yaysan marxuno shan yaardi ah oo baatiya oo calaamada loo sameeyey cid walbaa samaysatay buntlaana ma aqoonsi bay rabtaa hirshabeella ma aqoonsi bay rabtaa waxa aad kaga bedelan tahay ii sheeg waa maradaa shanta yaardi oo baatiga ah wax aad kaga bedelan tahay ma ii sheegi kartaa ilaa nabi aadan baanu soo jirnay war ilaahay ka cabsa ilaahay ka cabsada don't mislead your own people dadkaaga dadkii adiga kuu gaarka ahaa
همارين هبابين هون رون إيجو مقرحين مر كلام كسوق قبانيا هداد ربطو مر كلام كسوق قبانيا عادي قونا حيقين قونا بيننا شيقينين عالم كان نوكين تكينا نغا قادن كرتان جواب تيدا ما يسين كرتان أدنا هل سؤال يسي وكو جواب يا نير رغو لعن عريمي والله وكسوق قبانيا مر كلام لكن سيدا دي هداد جاهل لما لسو إن عدادو دي فرط بيش اللغو تاتواقا هداد جاهل لما لسو إن عدادو iweydi su'aal anna aan ku weydiyo ee rag baad isku diraysaayo waxaanan ahayn aan nabin hana naga nabin nabka nabi yar naar waxa la yiri naar naba ku wada hana nabin annaga qofka jecelnaa qofka naceebnaa allah haasna qutaan weydiinina asaga nabo qof soo qabanaya wakaas su'aal la iweydi anna aan ku weydiyo maxaad igu soo celis dhig markuu ku karay xaqiiqada markaan ku sheegay idegeyso horta idegeyso waad ii soo gashay marti baad ii tahay horta ii degeyso martida ma inaan ugu dulleysaa meesha nagu cabriso maya idegeyso kuma caburinaya horta hal idegeyso waxaan ku hay caburin laakiin ra'yigaygan ka hadli haddii kale waad igu goyn kartaa I don't need to be here ra'yigaaga oo waataca oran garam garam wuxuu aaminsan yahay iyo qofkuu jecel yahay iyo qofkuu necel yahay aan ahayn ka hadal aniga ilaah baa igu or baan ku yiri waa kuu dhaaranaya waxbaha igaaranayo anigu waxaan raacayaa hadalladaad ku hadasho adeer hadalladaad ku hadlayso la miisaamayaa hadalladaad ku hadasho inagu ka hadlaynaa kowdhade kolkaad tiraahdo taseena ku fasirin habeenii maalin baadni una godgoynaysaa markaas waxaad leedahay fasirin anigu marka ra'yigayga hay cabudhin ra'yigayga waan ka hadlayaa soomaalilana dad waa okay wixii deeniyo saali anigu aqoon baad igula hadlaysaa niyo meeshan waxa ku jirana almost half of the people know me brother aqoonna iguma gaadhid waxa weeyaan cilmina iguma gaadhid xaqiiqdi runta haddaynu ka hadalno adoo meeshaas ku jira ku keenaysaa digriyadeyda wallahi alcadiim inaan ku dhaaranay wallahi marka aniga inaan ku cayso personally anigu cay waxba igama tarays waad cayn kartaa waxa rabto waad oran kartaa laakiin waxaan aaminsanahay adiga waxaad aaminsan tahay adeero anigu kuguma haysto kowdhade kaalamana hadlo kuma dhaho niyo soomaali weyn waad aaminsan tahay soomaali weyn baa saana soomaali weyn soomaaliya kana habeenii maalin baadna afuuftaa habeenii maalin baad somaliland ddc afuufta haddaan ku dhaho waa waxaan anigu aaminsanahay waxaan kaa arkay hay caburin iweydii sidee ku idhi idhe dadka binaadanka way isweydiistaanbarnaamijka maantiyo idin ma adigaan aniga kaa garbaxaa mise waxaan ka wada hadlnaa barnaamijka iyo brogramka iya mise aniga adiga kaa garbaxo haddaad rabtiyaa aniga kaa garbaxo messengerkayga iga soo wax telefon numberkayga ku siinayaa isoo wac adiga si shaksiyanaan kaaga garbahaya laakiin haddii brogramka waxa yaallo aynu ka wada hadlayna topiga ishuga ishuga aynu ka wada hadalno adeer nebiga ku salli horta aa nebigaaga ku salli allahuma salli wasalam caleyh adna ku salli kowdhade calayhi salaatu wasalaam mar waxaan ku yidhi hortay dhegayso dadka bini aadanka waxa fiican horta in la iscaburiyo ma fiicno meesha waxaan usoo fadhiisanay inaan ra'yi isweydaysano dee qof walbana uu ka hadla tiisa صح brother you can understand still that I'm respect you that's why I bring want say in respect guys wad ugu tuftowada afuftaniyo sad don't tell you afuftay wan ka qaatay ku personally wad ugu mashquul santay wad ugu mashquul adu ma somaliyan ma tasha marreexaan ba tahay baad ilaahay waxa geer marreexaan ku noqday kuma oran hadalka ha ii bedelin ani waxaan ku idhi gedo iyo inaad isku dhufataan ku idhi marreexaan oo gedo dega iyo raggan dega jubbaland soomaaliya oo dhan haadan adeer inaad tiraahdo maalin baa laga kicinayaa dee waatay ku tusaysay eeg waad qoslaysa nin baa hadaayay saddex qof ka hor adeer intay soo galeen ba wuxuu ku yidhi wuxuu ku yidhi ree marqaanland ree maxay waxay u baahan yihiin dentist waxay u baahan yihiin waad ka yeeshay bal eeg waad u qoslaysa maada qaban markuu ka baxay waxaad tiri dadka in la caayo ma fiicna ha wada caayin inaadeero anigana waxaad ileedahay bal eeg anigu ilaa eega cidna maana caayin anigu soomaaliyana maana caayin cid kalena maana caayin caay haddaan irina waxaan iri sheeg dadka wayna wada daawanayaan kowdhade laakiin ninkii caayayay somaliland ninkii caayayay somaliland waad ku faraxsaneed maada ka hadal maadan qaban maadan ku odhan joog haddii aanu ka hadlayno dood cilmiyeysan adeero dooda cilmiyeysan soo dhig calan baad ku meeraysanaysaa calanka waa xaqiiqo calanka mayna keenin somaliland anaa kuu sheegaya haddaadan garanayna taariikhdaada aan ku baro wax walbaad u baahantahay adigu weydii anaa kaa dhaadhicinaye laakiin ma aha it's not right inaad dadka caburiso tayada haddaan la qaadan waan kugu baktiinayaa waan ku caayayaa kadib markaad soo nafistood soo degto baan ayarku soo qaban haddana raalli baan ka ahay waan kaa dhegaysan wax walbaad i leedahay kowdhade dimuqraadiyadda ku jirta walaalla horta iga raallino
horta walaal iga raali noo hadda aniga waxaad igu sheegaysaa nin ku faraxsan in somaliland la caayo oo markanland loogu yeero weli anigoo markanland lahaya miyaad yaran anigu kuma odhan adaa yidhi waxaan ku yidhi one of your guests ninkakeedaa soo galay anigmahayga ninka soo galaya qaabkaan u agshanadayda maxaad ugu mashquushay miyaadan ogeyn barnaamijka aan ka hadlayo waxa weyaan wariyamaxaad ugu mashquushay maaha eeg meesha adaa wax daadihinaya aniga haddaan wax qalada idhaahdo oo haddii aan u gafo qowmiyad amaan u gafo niyaho qabiil amaan u gafo dhul waa inaad tiraahdaa inaad eero waa qalad I don't think you should do that saas bay ahayd inaad dhahdo maadan odhan dadkan messajka soo qoraya wuu ka duwanaa aduu kuu soo galay ayer buu wuxuu ku tufay somalilan wuxuu yidhi anaa hadda ka imid waxa weyaan eegan ka imid waxay u baahan yihiin dentist waxay u baahan yihiin maxay waasaan waa marqaanlan waa kan adar waa iska qoslays waa lkacadeynays waan ku noqonayna videogan markaad ka baxda waan kuu soo diri karaa waana kuu soo goyn eeg maadan qaban midna maadan ku odhan niyow joogso bal u fiirso adigu haddii aad u hadasho soomaali weyn ama aad u hadlaysa koonfurta soomaaliya ama aad meesha usoo gasho adeerro inaad difaacdo danaha soomaaliya somaliland soomaaliya ha ku caburin hana ku qasbin baan ku yidhi waa sida adiga aad u jeceshahay inaana looga hadal kala goysmada iyo midnimadaad ka hadlayso bay iyagana waxaan ku yidhi saasoo kale baan u taaganna ku xushmey wixii dambe yimaada ha la arko ee qofka bini aadanka garam garam inaad er inaad gar qaadato adiguba way quman tahay inaad halkan soo fadhiisata habeen walba ood afuufta somaliland tobigan ahaydna mal hidmi adu maka dhamaysata waan ka baxay ha waxaanad weydiinaysana weydiin weli adiga ma ku arkay dadkan somaliland ku mashquulsan somaliya koonfurta ku mashquulsan ee hawiyee daaroodka isku dira ee soomaalida qaniisiinta ku tilmaamo ee reer somaliland dharada ah weli adigoo dhahaya maxaa loo waayay war miyaad weydeen barnaamij kaloo reer koonfur aan ahayn maxaa lagaaga waayay waad iga dhaarisay waa mina subaxi ilaahay baa iga sarreeya baan ku yidhi maxamed yarka la yidhaahdo waan isla daawanaa ani adugu qol walbaan iskula jiraa adigu waagii waa tuukulaha waan kusoo qabanayaa laba habeen ka hor waad u jeedasaan oo la hadlay markuu isoo qabtay waan afuufayay habeenkii ninkii nagu ahaa kurdishiin bal eeg waxay nagu yidhaahdeen kurdish maxayes kurdish thank you do you remember od maalintaas idhegayso habeenkaasna aad isku sheegaysay inaad tahay d d s i ninkuma waalan yahay waar isku sheegaysa wax la yidhaahda maa ilaahay baa iga dhashay waana ahay d d s i waana ahay waana kuaana kowdhade war somalilandna waan ahay d d s i na waan ahay igama saari kartid taas inaa adi caddeyn kuula soo doonto ma aha difaacan somalilan difaacayana micnaheedu ma aha eeg adeero listen somalilan waa ahay igama tiri kartid somalilan jiritaankeeduna ilaa waxaan hogga markaan ka galayaan difaacayaa anay ii taallaa taas d d s i na waan ahay soomaalina waan ahay waana ku faanaa soomaalinimada se waxaad garatay ma aha marka adeero adigu inaad iigu soo gambatid dee geeda meerana ma aha anigu haddii aan difaaca d d s i waxaan u difaacanay taallaa haddii dooda ay ku jirtana way weydiin kartaa waa kaan jahil bixin nabadgelyadan ku difaacay dhalashaan u dhashay wax walba anuu soomaaliya mana habaaro mana caayo waan jeclahay waa dal yacni islaama waa dal soomaaliya waa dal jaar la wada yahay adigu maxaad ku diideysaa dadka niyow shanta soomaaliya horta adiga isma ogid niyow afkaagii dhagaaga ismaqlaan qoraalladaada adigoo gabar shalay kule kalaaxad yahay aamus adigaan ku maqlay adiga horta nin dadka amaanamati raggana waxay sheegaan anaa hadda waxaad ilaheed ani shaksiyadayda waxay rabto waday odhan kartaa aniga shaksiyan garam garam you can say whatever you want intaad igu tufi karta waad igu tuftay kowdhade laakiin dad dhan oo somaliland la yidhaahdo iyo dowlad dhan iyo madaxdooda adeero waan kaa waanee waa ceeb ha caayin caadaqaatayaal haniyaa laga siibay maxaybaa laga yeelay waxaas waa ceeb kowdhade inaad caysaxageed ku aragtay muuse waa caadaqaate oo maxaad ku caysaaninka islaamka oo soomaaliga muuse bsomaliku faanaidhegayso xaaf baa caadaqaata cabdiweli gaas baa caadaqaata shariif sakiin baa caadaqaata iley baa caadaqaata dhammaantood waa caadaqaatayaan ma shacuubti bay matalaan ma matalaan waa dulaaliin nasadooda u nool ayin eeg waa personal opinionkaaga cidnana kuguma qabsanaysa eeg anigu kumalihi kumalihi waxba adiga opinionkaaga niyaho cid kale kaa bedeli kar ma jirta dee laakiin adiga inaad u gafto
qowmiyadan iyo dadan oo walaalahay oo islaam oo soomaalinimadii kula sheeganayo anigu taasun baan kulahaniyo waa ceeb ha samayn adiga laakiin waxaad aaminsan tahay cid kaaga soo horjeeda ma laha waad odhan kartaa waxaad doontid koodhade maba talaadee qowmiyad ninka la yidhahdo cabdulma ninka la yidhahdo gaas qowmiyad maaha ee waa gaas ninka gaas awe ilay qowmiyad maaha waa ilay horta wax ilay liyiraanagamaga madaxweynaha iyaga barakaysan kowdhade ilaahay ka raali noqda radi allahu canhu haduu ku yahay cadaqaate annaga cadaqaate noomaha waxaa doonta adigu dhehe annaga waa madaxweynaha iyaga waynu aaminsannahay waanu u ducaynaa waa shariifkeena waa sayidkeena waynu ka dambaynaa kowdhade xalay baan kuu sheegayay waa nin nimada qanacdid baniyahu muxaafidkeenna iyo mucaaradkeenna waxay ka midaysan tahay xukunka meesha ka jira miyaad ii sheegaysaa may waad aragtay dad badan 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 oo wadani u badan oo dee almost qilqilgeliyey xukuumadda hadda jirta ee kulmiye waad aragtay haddana niyow markii lagu kala tegay dadkii waa walaalo waad aragtay wax walba waa layska iloobay siyaasadda waa siyaasad ceeb ma aha waxa weeyaan markii siyaasadda ay jirtana waad aragtay sida loo loltamayey oo loo wada hadlayey markay dhammaatayna waxay ku tusaysaa walaaltinimada iyo waxa weeyaan isku dulqaadashada iyo waa isku tanaasulidda bay ku tusaysaa waa lagu kala tegay uun ayar waxay noqotay uun dalkooda iyo somalilan iyo arrimaha guud in lagu soo jeesto kowdhade marka ma aha inaad dhahdid dadka dhan waxa weeyaan waa run mucaafid iyo mucaarad ba wuu jiraa laakiin markii dantii guud ee timaado dee shaqaqada yaraa ee dhammaatay dadkii dhan waa wada muxaafid maanta waa kaasa muuse bixii ku dawa safayin inta meeshaas ku jirtana ee somalilanderka kulligood mucaarad wixii ahaa iyo wixii muxaafid ahaa bal waa kaasa weydii car markaas haawey soo wada qorayaan waa dad wada somalilandera wayna ka dambeeyaan dowladdooda wayna taageersan yihin warma beentay baa wamaya soo qora xaqeel waa kaasaay maya waxa isaga kaaya qasan baa kuu sheegaya waxa isaga kaaya qasan baa kuu sheegaya qaran iyo qabiil waxay u maleeyaan markaa somalilan ka hadlaya inaan qabiil caaye that's why ayna leeyihiin sax saxda ay ugu hayaan inaan qabiil wax ka sheegaya u maleeyaan dembigoodhada adigu seed ku ogtahay meesha waxa ku jirta bayna hal qabiil yihiin saddexda xisbiyood ii sheegayso ood ileedahay dimuqraadiyad bay ahayd waa saddex oo qabiil waa saddex qabiil oo hal qabiila saddex qabiil oo hal qabiila maxaad ka wadaa diyay ahaayeen waraadsoosaad waxa meesha ku jiro adigu inay hal qabiil yihiin waa somalilan aan leenahay markay ku leeyihiin eeg waa hal qabiil waa hal qabiil oo isqaybsan war halka qabiilsheegaysa maxay tahay niyow qabiilka muhiim ma aha niyow qabiil walba inuu noqdo ninka u loolamaya ama u tartamaya madaxweynenimada faysal cali waraabefaysal cali waraabe eeg faysal cali waraabe ninka madaxweyne ku-xigeenka waa soo maahay ninka yimid khaatuma oo madaxweyne ku-xigeenka hadda talada haya yuu yahay manin reeshaa waxaas baa nala murmaya ma ahan dee annaga ku saxayna ina dhegayso waa nin waxa weyaan gudbiseedaadamaqan garam garamow dadka wax waa loo qirtaa adigu haddaad doonaysa inaa heer gaadho qofka wuxuu qabsaday walaalkaa waa loo qidhaa kowdhade anigu kuma lihi wax walba meesha ka jira waa sax sax ma aha ddsina saxayn wax walba ka jira waxa weeyaan somalilan baa wax walba saxayaan laakiin inta yaree taagan iyo waxa ay dhisteen waa in loogu duceeyaa waa in la yidhaahdaa ilaahu u barakey say wax qofku ku sixi karana adigu bulsho wan baa kugu xidhan inaantaad soo fadhiisato ku duceyso oo tiraahdi walaalayaaloo saan iyo saan iyo saan sameeya cidna maanta mayna ku soocaysa barnaamijkayga bilowgiisa maadan ogeyn baan ku yihi aniga waxaan ku yidhi reerkayga maanta haddii cad iyo caano laga cunayo halkuu ka yimidna aanan ogeyn laa shaki reerkayga xaaraan buu cunaya nabaddaad sheegayso iyo dowladdaad sheegayso haddaanan la ogeyn cidda dhistay inaysan dowlad ahayn baa soo baxaysa xabashaa dhistay xabashaana mas-uulka iyo carab somalilanderka aad sheegaysa iyo muuse biixiga aad sheegaysa bunaan la siyaa ilaahay maad ka baqdin niyow war niyow horta maada nin islaam ahayn oo waxaadadkan isku tanaas maya garam garama waa soo gaabinaya inaad yara anigu caawa waad igu tuftay waa habeen walbana idgu tuftaa ani adigu waan isgaranaynaa dhib malaha go ahead adigaaba inabay waad inabtay marreexaan baa tahaad tiri ilaahay baa igu ogmaaya waray dhegayso adigaa inabay marreexaanbawaaban ku wanaajiyay niyow war niyow garam garam baa waa marreexaan niyo nin koladaba tahay marreexaan saa umaba hadlee
aga wariyay ilaahay yaqaan marayxaan hadaan kugu sheego waan ku weynay ma alxamdulillaah tiraad alxamdulillaah astaghfirullah la dii jirtu madan marayxaan wada jiro dad talo dad la yaqaane hadda bukuray adiga laftiga waadiga waadiga sala hada ku haye ma naw dadii doorreysan ilaahay ruuxa war soo fadhidaarak bal feeri ninkan eeg adigu waxay isaga ka qasan ilaa hadda waxaad garan laadahay eeg ilaa hadda waxaad garan laadahay oo isaga ka qasan qabaailki iyo wax weyn deganaashii soomaalinimadii baa kugu cusuban u maleen aniga niyo waxaan ahay personal aniga waxaan ahay Soomaaliland aga laga ma yaqaan war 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 galbeed iyo waqooyi iyaga isaga kiindow anigu qasab maaha aga aniga hadaan ahay waan faana waan ahay laakiin Soomaaliland waxa laga yaqaan anigu reebtiga inay yihiin xitaa maxad koogta inaan ku dhasho maxad koogta eeg inaan dhex fadhiyo ilaahay ka yaa ilaahay ka yaa meel kugu dhaleen meel soo marto inuu inaga maana aragana ma reexana taadaan ku dhana waan ku amaanay waa qabiil Soomaaliyeed waa qabiil jira waa qabiil weyn namaadan amaanin nacayb ba tuqtaay namaadan amaanin annaga soo amaanay in ilaahay naga alxamdulillaah alxamdulillaah astaghfirullaah sidaad oran jirtay un Soomaaliland allah barakeeyo adeer anigu waxba xumaan kuma qabo cafis baa iga tahay ayar garam garam oo markaad soo fadhiisato saxaafada dadka waxay qabsadeen in adeer u qir u duceey kudade ma garad aye waxa weeyaan niyo aniga hadaan jiraadana in adeero waxaan u arkaa un dadka binaaadanka markaad dadna aad si siyaasadeed cilmi siyaasadeed aad ugu tufayso kuwana aad leedahay u heysayso dhiigga kugu dhaqaaqayo aad leedahay ha jirto Soomaaliya saana qof Soomaaliland ama Soomaaliland u hadlayna in adeer inaad afka goosato in adeer waa ceeb in la kala xishoodana way niyo kuma goosanayo hadaan ku goosanayo kugumaana soo cishay niyo horta aniga adiga isfahmina horta aan isfahanno maxaan isfahanna niyo Soomaaliga weyn ugu adag ayaa isfahanna niyo go ahead wallaahi soo Soomaaligayga kugu adkayn saddex bari baad ila hadlaysaa di horta aniga tahay niyo Soomaaligayga kugu baa saddex bari war waa jacaylkaadi qabtaniyo inaan wax ogahay baad ogtahay ko dhade xaqiiqada inaan ogahay ogtahay waxa saddex bari ila hadlayso commentigaad ugu arcarisa war commentigaad ugu arcarisa baad itiraada ar isoo qabo anigana weligeen in ar isoo qabo yiri kama leeyahay war ma war ilaahay ka yaabniyo cari soo qaba ma aanay nin wax garaday inaa ahay oo wax ogahay baad ogtahay koodhade hadda iyo dan kulli kala ma hareyno koodhe adeer waan ku salaamay nigu salaam kala ma hareyno oo meel boo isugu jiraa haye adeer dibban ku sheegaya koodhade Soomaaliland allah barakeeyo adeer waxa lahayna waatan kulahaa iyagu waxa way idin kama xuma Soomaaliya allah barakeeyo GDSI allah barakeeyo waka ka yar aan amin almaqal kowdade marka ina adeero cafi masamax ayar inaan isku tufin way wax in isku sheego deeb baahde wax waa isku sheegi kara waa isku saxi kara laakiin de habeen walba inaan meesha soo fadhiisato toobigaad ka dhigato sunniga barakeysanaya waa laga yar qoman yahay kowdade marka waxay qabsadeen allah u barakeeyo allah u siyaadiyo nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo wanaaga ay sameysteen inta iyaga ka tirsan ama iyaga matalaya soo fadhiistay xumaanta iyo waxaan cayda lahayn inaad ku daysato ma ahee dad badan baa adiga kugu xidhiire dadka kugu xidhiire u faa'iideyn adeer oo ha odhan laba wiil iyo saddex wiil baqadka soo fadhiisato oo konfur caysay dee cadifadiina ku qaadin dadka ku jira boqolkiiba sagaal way ku duceeyaan dowladde ma cayaan marka inaadeerow allah ku barakeeyo adigana wanaaga allah ku tuso dembigaagii dembiga waalidkaaba allah dhaafo innagana sidoo kale marka laakiin xaasidku ma aflaxo Soomaaliland allah barakeeyo hadday go'aansadeen walaalahayna inay go'aan inaadeerow waa dad wadan u taala aniga eeg shakhsiyan waad ogtahay ninka la yiraahdo Faisal Cali Waraabe soo mucaarad maaha inaadeerow ninka afaarig ma laha mana jecli sida uu uga hadlo sometimes uu caayo ama wax uga yiraahdo comfort ma jecliis wallahi alcadim kowdade laakiin macnaheedu ma aha macnaheedu ma aha hadda inaan ka soo horjeedo laakiin inuu si wanaagsan wax u sheego ama u yiraahdo way qurux badan tahay marka niyo allah aad baad kaaga mahadcelinaya barada sida wanaagsan aad igala qayb qaadatay waan kusoo qaban doonaa mar walba waan kugu invite garayn doonaa igu tuf cafisi musaamax wixiina kala gaaray may wallahi anigu niyadeedu waad ogtahay niyo niyadeedu waa saafi waad ogeed habeen hore iyo habeen walba programmadaadan waan ku xidhanahay laakiin Soomaaliya adigoo maxamed ciise ku jira wallahi waan dhahaa waad ogtahay garam garam maxamed ciise markuu ku jira
وانس كله أركينا وانو كسوع عزومي وبرك رك رك هاي الله السلام يا الله يدي وده بركة يا هاي السلام عليكم آمين آمين برا آمين آمين ما شاء الله وشخصي آدم شخصي آدم وعلو الفيوب ما شاء الله آدم بنقوم هتعلي نهون بركة إن شاء الله حوغا it's my own family time بركة وايد السلام يا برادرز see you again والسلام عليكم مستر كرم قرب وعاد مات في صومالي نظيف اكو هلاي ما شاء الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.